الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر، وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمد رسول الله أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، دمام بولا لها ماشى سوي مترق يدمر با. السلام عليكم ورحمة الله. سلامتا إسلامك كدن بو موضوع عن دون إن ما أنت إنا وحكس وقعدنا وموضوع قفك استاب أو كدرك سنيحي، لكن إن ليس حسوسية وحبكم أجبنا قفك استاهي رجي دمر بو كدرك سني عول مدى وحل يرهدو أما الدنيا أو دين الله أفضوبة أما وحلو يقانو globalization كه حيث أجددو قرمو سب الله وضي يا سب الله وضي. طبعا كلمة عولماء عربي كمارك الله سوى النقضو عربي كباس كمالها، يعني مصادرته أما اشتقاق كمالها عربي، يعني إرب دحين كمالها مرها داني لغة عربي إرب دحين هورا كلها هاينا كما هي ليست هداد قواميست عربيكا كي اكتد اما اللقاهان او بارتد كما هي ليست هاي يلي ماشي اوغسو دوي كتما داوا العالم، لكن عولمة وحايدتكو اوغسو جمعيين ومصطلح عصب وعربتو اربحين عصبي هاد السمييين وان كم اذا هاين قواميست عربيكا انا كجري نوويان أففكونا واسما إسمان إسكو دو مالن باو مدبا قدر سما كسما إسمان لقاء إسكي داهو فكس ديه مجرتو مالن كستو أحبا قدر سما لقوين وحب اللوضي إريقان لي راهدو globalization كا أما globalization كا هدي لسوق قابيو سقاشنات كا أيو باللوضي واحد شري مصطلح كهوري أو لورن شري أو جورج بوش hore oo ku dhawaaqo u dhigi jiray new world order new world order. Marka hatta asaga naftigiisu definition malaha, yaani taariif malaha, waxaan u lahayn waa nidaam loogu tala galay inuu noqdo plastic hadba dhinacii la doono loo jiido loona adeegsado. Marka malaha yaani meel loola noqdo ama qaamuus loola noqdo ama dictionary loola noqdo oo lagu xadido malahan waa wax soo joog jiray maaha. Markaa koox sidaa darteeda waa nidaam hulaami ah oo mataati ah ama plastic ah oo sidii maanta ukunta biyaheeda cad oo kale taa dhinacay u dilaamaan oo kaleta ishaysto isdhinac u dilaamayo oo kale way sidii la doono marka loogu adeegto wey way shaqay weyday oo sida asagoo u doonaya magacii waa shaqay weyday inuu yiraahdo new world order waa shaqay weyday. Lagama tegin waayo waa wax laga soo shaqaynayay dagaalkii labaad ee adduunka, wax laga soo shaqaynaya weeyey oo hadba dhinac loo jiidayey. Laakiin fursadiisa ugu weynu ay bilaabatay sagaashanaadkii markii ama sagaalkii markuu Berlin uu baaba'ay wallkeedii oo labada Jarmal isku darsameen. يعني أيوب بلاوضي النظام كان إلا غفكر من جديد سيدا دكسون تيهين عالم كوحا مركو وركا لهيسي أما كالقايف سضي بعد الحرب العالمية الثانية أما دقال كي لبادي أدونك لبكتلو أما اللبجب سن أي عالم كوكالقايف سمي وحا لو يقانو
caalamka shuuciga oo ruushka uu hoggaaminayay saaliin iyo maanta markay saaliiniin iyo markis iyo ay hoggaansanayeen, dabcan aad ogsoontiin inay yuhuud ahaayeen markis iyo maanta markis inay ahaayeen Karl Marx yuhuudka ahaa, markii si horan ahaa wadaad oo la yidhaahdo qoladan la yidhaahdo psychosocialisti la yidhaahdo ayuu ahaa markii horeeto ama social, kadibna markay yidhi diinta dhan gibigeedoo dhanba waa inaan ka takhallusaa isagu ku dhaqaaqay si uu waji cusub ugu sameeyo ama xilfi cusub uu sameeyo. Dabcan wuxuu ka dhaadhiciyey Lenin iyo Stalin iyo qolyahaasuu ka dhaadhiciyey marka nidaamkii heer bariga ama shuuciga ahayd adinkaba hore u taqaaniin oo nidaamkii Warsaw ama gaashaanbuurtii Warsaw la oran jiray iyo nidaamkii NATO waa markii ay samaysmeen gaashaanbuurtii reer galbeedka oo hoggaaminaya Maraykanku iyo midii uu hoggaaminayay Ruushka, labadaas ayaa caalamkii marka u kala tartamayay oo qaybsatay. Waxaa samaysmeen markaa runtii markii labadaas ay samaysmeen kutladood, kutlad kale oo saddexaad ayaa samaysmatay markii adduunka ay ku noqdeen khatar. Khatarkaasna waxaa soo geliyay sidaad ogsoon tihiin waqtigii taamkii Khrushchev oo Ruushka haystay tawaariikhdii Kuuba lagu rakibay ee tahdiidka weyn keentay oo miiska lugaha u saaray Khrushchev ra-iisul amriiki, oo markaas sidaa sameeyuu ku istaagay, haddana intuu lugaha miiska saaray ku dul istaagay ayaa keentay azma ama maantii black ay yidhaahdeen cloud ay yidhaahdeen, oo caalamku mar kaleeto inuu dagaalkii saddexaad adduunka uu ka qarxado ay khatar ku noqotay. Dabcan Maraykanku waxau doonayey jasiiradu dhowo sawaariikhda lagaga soo ridi karo inaan sawaariikhda Ruushka loogu xirinin, Ruushkuna waxau doonayay haddii taa la baabiyo macnaheed inay tahay in la baabaashiyo mucaskarkiisii ama qaybtiisii loo soo dhigtay, sidaa darteeda waxay noqotay inay caalamka kale tiiraadeen aan joojino. Marka waxaa bilaabatay kutladii la oran jiray cadamul inxiyaaj ama labada dhinac inaan dhinacna aan aad loo raacinin, oo markaa uu bilaabay Jamaal Cabdinaasir iyo Nehro iyo Marshal Tito ay bilaabeen, iyagoo dabcan shuuciyadda ku wata haddanana inay bilaabaan arrinta iyada, oo caalamkii marka ay kutlad kaloo saddexaad ay activate gareeyaan. Dabcan taas waxay keentay nooca ma xurriyad yar inay caalamka kaleeto helaan, oo marka aan qolana ku duulin qolada kaleeto, oo qoladii saddexaad ay xoogaa marka ay helaan relief yar ay helaan, waxay nidaam la sameeyey oo lagu abuuray ayuu ahaa. Marka qoladii reer galbeedka la dhihi jiray oo NATO ay hoggaaminaysay iyo qoladii ay Warsaw hoggaaminaysay, qolo kale oo saddexaad oo aan toos u gelin iyaga laakiin xiriir lala hubka ka qaata laakiin nooc min alxuriya haysta ayaa soo baxo duwal cadam alinxiyaaska la yidhaahdo ama aan dhinacna raacsanayn labada xero. Markii la fiiriyo mudday soo socotay marka qadiyadaas ayada ahayd, waxaa jabshay marka arrinta ayada ahayd ama dagaalkii marka waxaa loo bedelay oo Khrushchev ku istaagay miiska, waxaa loo bedelay dagaal qabow in laga dhigo oo aan dagaal sawaariikh oo laysla dhacayn laga dhiginin. Marka waxa loo yaqaano Cold War ayaa bilowday, oo tajassus iyo maanta markaysa xarbu nujuum in lagu dhaqaaqo ayaa bilowday. Markaa qolada kaleeto dayax gacmayada laysu adeegsado oo qof walba waxuu haysto kor laga soo ugaarsado ayaa bilaabato tartan technology ah in laysku dhaafo markaa lagu dhaqaaqay, iyo awood dhaqaale. Marka awood dhaqaale markii uu dhacay marka nidaamkii looga raayay xarbu nujuum dabcan oo Ruushka Maraykanku uu ku dhaqaaqay ama waxa la yiraahdo Star War, ma geli karin sidii uu uga tegay maanta Ruushka oo uga tegay Brijnev, midayna geli karinin tartankiisi ayay noqdeen. Ninkan yuhuudiga ah ee Khrushchev la dhihi jiray balse muxuu ahaa Gorbachev ayaa loo soo miineeyey, marka waa loo keenay, wuxuu freeze gareeyey marka kutladii sharqiga ahayd awooddoodii powerkoodii inuu paralyzation ku sameeyo ayaa loogu talagalay. Nidaamkii marka Ronald Reagan uu uga faa'iideystay in isaga la maal geliyo shuuciyaddana halkaa laga daadiyo, sida iminka boobka oo yuhuudi ah loo soo dhex geliyey kaniisadda Roman Catholic oo kale ayaa loo soo dhex gelshay, isagana shuuciyaddii naftigeedii oo kor loogu soo qaaday markii Andropov ay ka takhalluseen iyaga naftigooda. Arrintaas marka Cold War-ka wuxuu dhammaaday ama dagaalkii qaboobaa wuxuu dhammaaday 89-kii markii Berlin labadii gidaar ku dhexeeyay la jajabshay oo labadii Jarmal ay markaa midoobeen. Intaa marka waxaa bilowday markuu ogaaday taas oo arrintaas ay dhacday ayuu ku dhaqaaqay ninka la yiraahdaa George Bush
iyo la taliyaalkiisii aan samayno nidaam cusub marka oo caalamka hadda marka min jadiid loogu dhaqaaqo maadaama sharqigii uu jabay oo aan ka raynay marka aan ka qaalib noqonnay aan bilowno nidaam kaleeto cusub oo adduunka marka annagu aan ku saydarayno marka wuxuu yidhi aan bixiyo magac la yidhaahdo New World Order definitionkiisa ciidan annaga ahayn oo taqaana ma jirta aan idhaahno qaanuunkii United Nationka lagu aasaasay oo ahaa in la sameeyo peacekeeping aan bedelno peacemaking aan ka samayna buu yidhi peacemaking waxa weeye inaan military force aan ku qaadno annagu oo meeshii annagu aan nabadgelyada ka xasilin lahayn annaguba nabadgelyada gacanteena aan ku samaysano midaan doonno aan ciddaan doonana ridno ciddaan doonana aan keenno dabcan waa ogsoontiin wixii uu ku hayay maraykanku latin america oo looga takhaluso salvador allende markii la dilaayay iyo nicaragua iyo bolivia iyo honduras iyo wixii lagu soo sameeyey guatemala iyo waa ogsoontiin maraykanku waxa uu soo sameeyey waxa afghanistan lagu sameeyey ka badan oo aamusan oo silenti ah ayaa lagu baabaashay latin america wax alla wixii andimahaya ka jiro isaga khilaafsana dhammaantood waxaa timid markaa markii uu dhacay nidaamkii reer barigu xarbul khariij waxaa saaciday iminka globalizationka ayaan rabaa inaan idiin sheego kow waxaa saaciday dhicitaankii uu dhacay kutladii sharqigaad ay dhacday labo waxaa usoo gogol xaartay xarbul khaliij dabcan xarbul khaliij maxaa keenay xarbul khaliij waxaa keenay runtii takhdiid ay sameeyeen maraykanku ay sameeyeen yuhuuddu ayaa keentay maxaa yeele dagaalka iiraan iyo ciraaq sida soon tihiin waxaa bilaabay oo kiriyadgareeyey maraykanka ayaa kiriyadgareeyey markii shaahi meesha laga riday isaga oo watay ayaga ku kiriyadgareeyeen in wadaadadii meesha qabsaday dagaal lagu sameeyo oo aanay marnaba xukun makansanin ciraaq ayagaa ku kiciyeen marka ayagaa samaynayey tawaariikhduu kula dagaalamayay iiraan isagaa sameeyey waa ogsoon tihiin waxaa laga bixiyey inteeda badan waddanka faransa ayaa laga bixiyey tawaariikhdii super etendar la oran jiray iyo exozet markii la siinayay oo loogu tala galay duwalal carabiya inay bixiyaan tawaariikhdaasoo idin lacagtoodii iyo daa'iraadkoodii miraajka iyo super etendar in lagu kordhiyo sawaariikhdii exozet la oran jiray kulli waxaa ka dambeeyey maraykanka iyo reer galbeedko dhan way u wada jireen markaa dabcan markii laysku soo baabi'iyey waad ogsoon tihiin guryaha laga dhisay sacuudi carabiya ninkii jidad taga waa yaqaana xayaad dhan oo maanta maarkaysaa laga dhisay camaa'ir lixdan dabaqa laga dhisay oo ciddigii aan la garanaynin oo ka dhisan riyaad oo ciddigeeda aan la garanaynin oo damaam ka dhisan oo cid garanaysa aan la arkinin oo tabow laga dhisay oo ciddegaysa aan la garanaynin oo khafji laga dhisay oo ciddegaysa aan la garanaynin oo ka badan magaalo walbaba magaalada riyaad oo aniga aan degana nafteeda waxaa laga sameeyey ilaa 7 xayi oo noocaasoo kaleeto ah oo ay qaadaan markuu yidhi 1 million oo qof ay qaado mid walbaaba wax sacuudi oo degaana aan jirin waa dhisan yihiin axdas maa takuunu weeyaan wax ka faa'iidaysanayaana aanan jirin dadkoo dhan way la yaabanaayeen nin la oran jiray doctor cabde nafiisi nin la oran jiray oo siyaasadda ka dhigi jiray jaamacat lkuweyt ayaa wuxuu yidhi xarbul khaliij wuxuu socon doonaa 10 sannadood ayuu socon doonaa waxaana bilaaban doonta yaani iiraan in markii laga soo jeesto qadiyadooda in waddamada khaliijka lagu kiciyo mushkilad markaas ayayna maraykanku soo degi doonaan saldhigyaal maraykanka oo la dhisay ayay noqon doonaan guryahan aad u jeedaan tibikale sidii ay noqotay oo ku sheegay kitaabkiisii waa tii laga eriyey waddanka kuweyt waatu u cararay waddanka ingiriiska u cararay kadibna imaaraadka loo soo cayriyey marka sidii uu sheegay tibikali ayay u dhacday cabdalla nafiisi sida uu kitaabkiisa ku qoray oo ku yidhi alcaalamu walkhaliij kitaabkiisii la oran jiray xarbul khaliij oo gabadhii safiiradda ahayd ee maraykanku ay su-aayeysay u tagtay saddaam xuseen ay ku tiri annagu wax danahoon kalayna kuweyt haddaad qaadanaysa ma jirto marka kuweyt iyagaa batroolkaaga shuban jiray intaa dagaalka kusii jeeday hadda inta kuu hartay adigu ka qaado ayagaa ku soo kiciyeen dabcan inuu qabi yahay ustabid yahay ayay ogaadeen markii uu qaato sidii ku dhaqaaqa iyagu ay doonayeen wixii loogu talagalay ayaa loo soo dabiray marka in waddamadii reer galbeedka ama maraykanka ciidankiisii si uu ku soo galo xarbul khaliij uu ku soo galo waddamada khaliijka oo saldhigyadii loogu talagalay uu ku soo dego waa tii lasoo abaabulay siduu u degana ka dhaqaaqi maayo qadiyadda iminka ninkan la eryanay lagu eryanayaana waa qadiyadii iskaga hor yimaadeen nimanka khaliijka uu yidhi muslimiinta ayaa ka saaraya saddaam xuseen kuweyt ee naga daaya ciidamada gaalada naga daaya ka kicimaayaan khaliij ka kicimaayaan xaramka ka kicimaayaan ee naga daaya ciidamadan aad meesha ku soo guraysaan ka daaya waxyaalihii laisaga hor yimid ayay ahayd
waa laydinka qarinaya dabcan, ooyo dadka inaan ogaana lama rabo, laakiin waaqica runtaa hijira waa kaas waay. Annagaa ka bixinayna sadaama noo daayuri nagana celiya gaaladan aad soo wadaan, waa laga diiday arrinta iyada. Waxaa dhacday marka xarbulkhaliij markii ay dhacday Maraykankii yaa duuleen ciidamadii isaga uu samaystay ee xilfiga haye aan gadaal iminka ka hadli doono iyo soo diyaarsaday carabtiibuu ku soo keensaday sida Ghazwatul Ahzaab oo kaleeto meel kasta Bani Qatafaan iyo Bani Asad iyo ayuu soo kaalmaysteen Quraysh sidii oo kaleeto ayuu isugu soo dabaritay. Kolka waxay ku haytaasay darba qaadiya ayay ku ahayd. Waad ogeydeen Ruushku markuu ka hadal maaga waxaa la yidhi goormaad soo noqotay baa lagu yidhi. Xataa markii Ruushka uu ka hadlayo yidhiyaan Ciraaq lagu duulin, goormaad soo noqotay ayay ahayd jawaabtii la siiyey. Runtii marka waa iska aamusay maadaama uu ogyahay inaanu salka dambe waxba ku haynin, lacag badanna looga gatay arrinta jabinteeda nafigeeda. Waxay qaateen marka wixii sharqiga looga haybaysa jiro dhan inay isku soo ballaariyaan oo marka caalamkii awalaba u kala qaybsanaa in hal mida laga soo dhigo. Globalization meeshay kasoo bilaabata marka waa sidaa wey, waa inaad fahamtaan marka taa cawlama meeshay kasoo bilaabata halkaa wey. Yacni caalamkii marka hore galbeed iyo bari u kala qaybsanaa iyo cadamul inxiyaas, in iminka marka biyaheedii la faafiyo oo hal kutla ahoo caalamka oonan laga dhigo taxta sayarati alamrikaan iyo reer galbeedkana uu isugu yimaado bidaraja thaaniya, daraja ulaana amrikaanka uu gacantooda soo galo. Marka mustalaxaadkaas jadiidka oo bilowday oo ka dhigtay runtii Amriika ay jidaysa marka cid alla ciddii ra'yigeeda kasoo horjeesatay inuu yahay caduwaha alwaxiid, yacni laba midkood qofka inuu noqda, inuu Amerika iyo Yurub u noqda cadow iyo inuu raaca ayaga labadaa midkood. Qofkii yidhaahda waxaad wadaan sax maaha waa cadow, af ballaaran uu ku yidhi inuu George Bush, wixii annaga naga soo horjeesay waa cadow, wixii annagana soo raacana waa nala jiraan. That's it. Wax kaleetoo meeshermenti oo kaleetoo jiraa ma jiraan. Ninkiina raaca waa nala jira, ninkii naga soo horjeesto wax annaga naga dhana yidhaahda waa cadowga naga, period. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey. Maxay taa marka cawlama aljadiida ama globalization ama afduubka adduunku waa maxay asaaskiisu? Mabda' weeyaan, yaani waxaan doonayaan definition ku sameeyo inaan carifo, waa mabda' waxaa la yidhaaha globalizationku ama waxaa la yidhaaha afduubka caalamku, mabda' ku dhisan oo ku salaysan weeye isticbaadi shucuub, shucuubta in la gumaysto, shucuubta adduunka in la gumaysto, in thaqaafaadka ama thaqaafada ay leeyihiin in la baabi'iyo, fikrigooda in la dumiyo, ijtimaacigooda in la baabi'iyo, dhaqankooda, dhaqaalahooda iyo jiritaankooda in la baabi'iyo, ilaa ay ka noqoto shucuubtaasoo idil dhammaanteed ay ka noqoto mid raacsiisan oo weliba ayidaysa Amerikaan bisifa khaasa, si gaar ah Amerikaanka u taageertan, si guudna u taageertan reer galbeedka, period. Waa sidaa weeyaan, yacni waxay ku salaysan tahay in shucuubta la gumaysto, lana baabi'iyo thaqaafaadka ay leeyihiin, dhaqanka ay leeyihiin, caadaadka ay leeyihiin, diinta ay leeyihiin, luqada ay leeyihiin, in la baabi'iyo oo ay soo galaan in ay noqdaan dad taabicu ah oo taageersan dowladda Amerika, si gaar ah si guudna u taageersan reer galbeedka oo dhan. Hadhihi tacriifaha waxay marka u qaybinaysaa kelmaddaasi. Markii tacriifkaas la fiiriyo, caalamku waxay u qaybinaysaa kelmaddaasi laba caalam ayay u qaybinaysaa marka. Kelmadda la yaa globalization, laba caalam bay abuureysaa marka. Duwal wax soo saara ayagu oo la yidhaha duwal sanaaciya ama muntija la yidhaahdo lisilac, waa duwalka ayagu leh dhaqaalaha oo sancada leh oo baabuurta soo saaraya oo buugta qoraya oo manaahijta dejinaya oo iclaamkooda uu xoog badan yahay oo la doonayo intaasi baabuurkii in laga iibiyo, dharkii sameeyeen in laga iibiyo, inay iibiyaan wax alla wixii sancadoodu ay tahay inay noqoto the top, inay noqoto loogu talagalay top inay noqoto. Yacni peri 86 yaan anaga fasax ahaan xaaski waxaan usu raanay Qaahira san ka tegay Riyaad. Markaasaan dukaan soo galay wiil yaroo oo Masri u gadaayo oo gaal ah. Markaan dukaankii soo galnay oo yir waxbaha ka gadanine dukaanka soo gala oo fiirfiirsada adinku kaligiin. Abbaar markaan dukaankii dhex joognay ayaan shaar saa u soo qaaday. Markaas wiilkeerkanta madaxa saartay buu shaarkan mid ugtay waxa sameeyay buu
saanamay markaasuu yidhi hada sunci faransi faransa lagu sameeyey buu kan faransa ma taqaanaa buu yidhi mayaaneed waa dowla orobiya waa wiilko wiilko 11 jir bal waxaan doonayaa wax isagu ka haysta inaan fahmo faransa waa dowla orobiya buu yidhi dowla orobiya macnaheedu waxa weeye yidhi downa sanaaciya weeye buu yidhi downa sanaaciya macnaheedu waxa weeye dowlad horay u martay oo aan la gaari karin weeye buu yidhi marka shaarkeedu wax lamida ma jiraan buu yidhi shaarku iga gaday waxay tiri wiil yaro 11 jir miya annaga sidaa noo dhacay iminka waa yaab xaaski intay ku qosashay macnaha waxa weeyaan in la sameeyo oo baabuurkii la sameeyo dharkii la sameeyo kabtii la sameeyo maacuunkii la sameeyo oo aircondishinkii lagaa gado oo marwaxaddii lagaa iibiyo lagu yidhaahdo waxaa sameeyey reer galbeed baa sameeyey ameerika samaysay iyo oroba iyo dowladihii laga gadi lahaa marka waxaas oo aan loo ogolayn inay samaystaan midid ay ariga ku qashaan inay samaystaan looma ogola caalam aan loo ogolaanin oo kale inay midida ariga ku qashaan inay samaystaan aan loo ogolayn maxaa yeelay mididii reer galbeedkan gadmayn ma haddii loo ogolaad inay samaystaan marka caalam oo suuq ah iyo caalamkii suuqa wixii lagu gadi lahaa soo saaraya macnaha dowla oo iyadu ah suuq ummad suuqa iyo ummaddii suuqa wixii lagu gadi lahaa keeni lahayd in loo kala qaybiyo caalamka sidaas ayay u kala qaybsan tahay marka waxa weeyaan haddaba ummadahaas mustahlikada ah marka saqaafo ma lahan baan dhiri waa laga baabiiyey saqaafadii hawiyad ma laha ma laha khusuusiyaad ma laha mufakir looma ogola waxba looma ogola nin la odhan jiray richard hobot la odhan jiray oo reer galbeed ah ayaa wuxuu soo saaray kitaabkan layidhaa kitaabkiisa kooda globalizationka soo saaray marka wuxuu yidhi kitaabkiisa globalizationka wuxuu ku yidhi globalizationku waa wixii aan diyaarinay buu yidhi annagu waan u diyaarinay caalamkii saddexaad wixii la dhihi jiray dabcan caalamka saddexaad macnihiisu waxau ahaa caalamka koowaad waa reer galbeedka caalamka labaad waxau ahaa reer bariga iyo shuuciyadda u ahaa caalamka saddexaad wixii ayaa ka soo haray ahaayeenoo la quudiyo markaasi ama la gumaysto ayay ahaayeen marka wuxuu yidhi globalizationku waxa weeye buu yidhi waxaan u diyaarinay caalamka saddexaad aan u diyaarinay weeye buu yidhi waxaana weeyaan an ciddata quruun wali ciddata quruun ayaan u diyaarinay buu yidhi yacnii several centuries ayaan u diyaarinaynay bu arrinta iyadaa inaan ku dabaqno ayaga korkooda marka wuxuu yidhi ou isagu soo gelshay in bracket alcawlamatu ama globalization is a new imperialism buu yidhi markaa waxa weeyaan buu yidhi gumaysiga cusub isticmaaru ljadiid yacni globalization macnaaha isticmaaru ljadiid lishucuub ummadaha in la gumaysto isticmaar cusub in lagu gumaysto oo ka duwan kii horeto dadku ay yaqaaneen waa sidaasuu yidhi kelmadda la yidhahdo globalization waa sidaa kelmadda cawlamada carabta ay u bixiyeen afduubka soomaali ama ku dhiamaha ku odhanin kolka waxa weeyaan kelmadda la yidhah globalization tacriifkeeda khaaska ahi waxa weeye isticmaaru ashucuub aljadiid marka waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood waxaan ka hadli doonaa majaalka siyaasiga majaalka iqtisaadiga majaalka ijtimaaciga majaalka saqaafiga majaalka meel kasta ay soo gasho diiniga waxa ay ku leedahay ayaan wax ka taaban doonaa haddii aan la yidhaahdo iqtisaadka markii la yidhaahdo iyo fogaanshaha iqtisaadiga oo ay leedahay kelmaddan la yidhahdo economic globalizationka la yidhaahdo waxa weeyaan majaalka keliya oo ay ku midaysan yihiin tacriifkiisa ummulmutaxida ay u sameeyeen definition ay isku waafaqsan yihiin ayay iqtisaadka keliya ka sameeyeen laakiin inta kaleeto maraykanku definitionka isaga u samaystay weeyaan waa majaalka keliya oy ku midoobeen tacriifkiisa oo ummulmutaxida yacni hay-addeeda la yidhaahdo unitad markii la sameeyey ama idaarada nidaamka idaariga ah ay sameeyeen tacriifkeeda oo ku saabsanaa markii horeyto in laga shaqeeyo maadaama dadku ay u qaybsan yihiin waddamada waqooyiga iyo koonfurta waddamada saboolka iyo waddamada qaniga waa idinkan iminka maqlaysan daa'iman G8 summit ayaad maqlaysa waddamada iyagu waa muntija waddamada iyagu silcadda la weeyaan waddamada dhaqaalaha la weeyey waddamada iyagu doonaya inay hogaamiyaan toddobay ahaayeen ruushka lagu soo daray si madaxa loogu weyneeyo maadaama isaguba uu faqiir yahay wax la taraya hadi jeera laakiin waa lagu soo darsaday nidaamkaas marka tacriifkiisu wuxuu ahaa aasaaskeeda ahaa ee la sameeyey dhaqaalaha in lagu sameeyo globalization
iyadoo markaas la doonayo ixtikaarka ay reer galbeedku ku hayaan in laga qaado dadka. Wuxuu ahaa in suuqa la furo oo suuqa laga daayo sayidarada lagu haayo. Masalan, waxaa jirtay waddamada khaliijka oo kaleeto ama sacuudi arabiya oo kaleeto, ninkii yaqaana waa yaqaana, hal koomba ah oo wax lagu ama cunto la yidhaahdo, yani 90% wuxuu ka imaan jiray waddanka Maraykanka. Baabuurta iyagu ay haystaan inta Jabaanku keena mahan, wuxuu ahaa qaalibkiis oo dagaal lagu jiro hadda jaraale, wuxuu ka imaan jiray baabuurta Amerikaanka iyo reer galbeed. Marka in aswaaqda la furo oo dadkii suuq xorra loo sameeyo, lana yareeyo suldadu ay ku leedahay, dowladuhu ay ku leeyihiin, xarakada dhaqaalaha ay ku leeyihiin ama socodka dhaqaalaha ay ku leeyihiin, khaasatan arru'ya ashumuuliya lilcawlama markii lasoo qaado ama lasoo qaado globalizationka, wuxuu ahaa tawajuhu cusub oo idoloji ah, liberaaliyada jadiidka aan lagu sameeyo ama xuriyadda cusub lagu sameeyo ama waxa loo yaqaano free liberalization in lagu sameeyo. Taasoo iyadu rakisaysa hadda jeeraale qawaaniinta suuqa, yani suuqa qof walbaa inuu keensado. Waa ogsoontihiin batroolka Sacuudi Arabiya ay soo saarto, betromin waxay soo saarto looma ogoleyn waddamada reer Yurub in la keeno, lama ogoleyn. Lakiin iyagu inay soo qaataan oy ku dhejiyeen label ay iyagu leeyihiin oo lagu iibiyo. Kuwait aid baad ku arkaysaa markaa tagto meelahan waddamadan oo ay ka mid yihiin masalan Talyaaniga iyo Kuwait aid baad ku arkaysaa. Kuwait aid macnaha waa batroolka Kuwait weeyaan, ha Kuwait ayay soo kala qaadeen oo Q iyo aid bay ku qoreen. Waa batroolkii ay lahaayeen Kuwait, laakiin magac kale loola baxay, dadkuna uma yaqaanin. Sida batroolkii Liibiya sidaasoo kaleeto, Tamwal ayaad ku arkaysaa hadda jeeraale, betromiinkiisii iyo dhaqaalihiisi dhan iyagaa soo qaatay, magacooday ku dhegsadeen. Wax allaale waxay ku leeyihiin kumalaha 30% kumalaha, waxaa buntajaad iyagu ay leeyihiin, waayo suuq ayaan loo ogoleyn oon xor u ahayn iyaga. Yaani aswaaqda lagu iibsado batroolka, sharikaad carbeed intay soo qaadaan batrool inay ku iibiyaan haminka xalay ahay taga weeyaan, laakiin batroolkooda sharikada inay soo qaadaan Maraykana, ay soo qaadaan reer galbeed inay soo qaadaan, iyagu ku kala iibsadaan waa la ogolyaa. Taa gadaalna loogu celiyo wax yaroo aan macno lahayn markii la fiiriyo 10% wixii laga helay meeshaas. Marka waxay doonayeen runtii in badan laga shaqaynayay in suuqa laga dhigo open market, in laga dhigo oo laga saaro saydarayada ay ku haydaan ama dictatorshipka ay ku haystaan suuqa, in laga saaro oo markaa xurriya mutlaqa loo sameeyo, intiqaal albadaa'i in la sameeyo, iyo maalka iyo ashkhaasuba inay ka faa'iidaysan iyo macluumaadka iqtisaadka ku saabsan in la helo, oo daa'iman marketingiga waxaa la yidhahda gacanta ku jira reer galbeedka ku jira Maraykanka iyo Yurub ku jira, in lala wadaago oo dadku ay noqdaan sheerkooda inay ka qaataan, ayuu asaaskii loo sameeyey. Fikradda dimuqraadiga ah iyo bucdiga siyaasiga ah iyo mafhuumka xurriyadda iyo sinaanta in la sameeyo, iyo maanta markaysa ijtimaaciyadda intaba in dadku u sinmaan, nidaam caalami ah oo kulmiyo weeye nidaamka majaalka siyaasiga ah iyo fikriga iyo dhaqanka iyo wada noolaanshaha iyo taswiiqa waxa la yidhaahdo iyo communicationka ama dadka oo isticmaala, yani adduunka maanta waxaa la raadinayaa in la sameeyo dadka inay helaan qanaah fadaa'iya matalan oo lilitisaal ah, oo aanay lahayn matalan sida telesaad oo kale aanan ahayn, ama telecommunicationka Maraykanku ay haystaan iyo Yurub laga isticmaalay aanan ahayn, ee caalamka kaleeta ay qayb kugu leeyihiin in lasoo saaro. Ujeedadu waxay ahayd markaa in qolo walba badaacada iyadu ay leedahay ay ku noqoto manta contribution inay ku yeelato suuqa caalamiga ah, taxdiidkiisa inay qayb ku yeelato. Waxay ahayd fikrad marka cabiraysa inkastoo loo ogolaanin sidii loo asaasay fikradda cawlamada la yidhaahda ama globalizationku, waa fikrad iminka u adeegaysa inay Amerikaanku ay saytareeyaan asuuqa caalamiga, inay iyagu saytareeyaan. Waxayna ku saytareynayaan dhowr arrimood. Waxay adeegsanayaan dhaqaalahooda xoogga leh inay adeegsadaan, dabcan dhaqaalahoodu wuxuu ku taagan yahay dhaqaalaha waddamada carabta ee batroolka leh inta badan. Yacni mithaal yar baan idiin sheegaya, markii Sacuudi Arabiya lasoo qaado la yidhi matalan aan kala goyna, ay yidhaahdeen maandho Maraykanku inta batrool kale annagu aan qabsanno, inta kaleeta iyo Urdunnaha laysku daro, ay soo jeediyeen arrinta iyada ah, iyagoo leh inuu batrool gacanta u galo terrorist ma ogolinin. Dowladda Sacuudi waxay soo saartay in la dhimo suuqa, waxay keeni jireen Sacuudi Arabiya 320% inay dhimaan, yaani siday u gelgeshay Maraykanka wax you can't imagine, ma qiyaasi kari siday u gelgeshay dhaqaalaha Maraykanka arrinta iyada, waa 320% fama baaluka haday yidhahdaan kulligiisba naga joojiya, haday yidhahdaan maxaad u malaynaysaa markaa, ama waa ku soo duulayna barqay qabsanayaan, ama ayaga ayaa baryootami doono siyaasadda ayay wax ka bedeli lahayd, laakiin dadkeedii weli ma joogaan runtii. Taa marka waxa weeyaan
fikraddaas oo ay dhaqaalahooda iyaga ku saydaraynayaan, siyaasadooda inay adeegsadaan, ciidankooda inay adeegsadaan, saqaafadooda inay adeegsadaan, inay adeegsadaan yacnii allies ciidankooda ka baxsan inay caalamka ka samaystaan waxa la yidhaahdo military allies inay samaystaan ama alliance inay samaystaan, yani military alliance ama allies inkas tiraadidba inay samaystaan ayagu, sida xilfigii horeto NATO oo la xoogaysiiyo oo lagu soo dara xataa ruushka naftiisa haddii la rabo, iyo maanta in la adeegsado fikrigii naftigiisa in la adeegsado, axlaaftaa kaleeto cusub oo iminka la adeegsado laleeyahay caalamka iminka yurub oo dhan laleeyahy, waa inaad alliancena la noqotaan annaga, sida Britaaniya oo kaleeto iyo wixii lamid ah. Dabcan dowladda keliya ee muqaawamada ku haysa hase ogtoontihiin Maraykanka waa dowlad Faransiya iyadaa hortaagan. Waxaanu ku hortaagan tahay leanno way ogyihiin xaqiiqatan waxa uu samaynaya inay tahay in luqaadka oo Faransigu ku jira xataa in la tirtiro, dhaqanka iyo caadaadka iyagu leeyihiin in la tirtiro, ma aha naxariis cid kale ay u hayaan. Laakiin iminka waxay ku soo taageen leebkii luqungala ay ku yihiin Maraykanka, oo xataa mamnuucayaan waxyaalaha isagu uu leeyahay inuu ku qooqo, sidii uu mamnuucay beri maalmaha ka mid a Francois Mitterrand jiiniska oo Maraykanka in laga xirto waddanka Faransa in laga xirto oo u mamnuucay oo kale. Waxay sameeyeen oo kaleyto axlaaf kaleyto, markaskaas waa xilfi caskariya oo dogsoontiin iminka in la sameeyo waddamada carabta laga samaystay, xataa Masar iyo Suuriya iyo waa dogsoontiin berigii in laga samaysto, markii meel lagu duulay muslim leeyahay in la isku lifaaqo waddamada muslimiinta ah qayb ka mida khaasatan carabta, in laisku lifaaqo daa'iman loo adeegsado, oo xataa uu gaaray mar mararka ka mida inuu yidhaahdo Masar iyo Suuriya iyo aan u adeegsada Suudaanku duulkeeda inaan u adeegsada uu yidhi, ay dhaheen no, ma dhici karta taas. Marka waxaa samaynaysa markii Ciraaq shala u adeegsaday, marka wuxuu ogaaday inuu ku najiixi karaa, markuu shala ku baabaashay Ciraaq ayaga naftigoodii jiritaankoodii Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo baysaskoodii isticmaalay kulli, wuxuu ogaaday inuu ku isticmaali karo Yemenna inuu ku baabi'in karo, ku baabi'in karo Suudaan, waddan alla waddankii uu doono inuu ku adeegsan karo isagoo wato alliancigaa samaysanaya. Marka ma aha inuu xoog iyaga uga baahan yahay, waxa weeye inuu ugu gogol xaaro ama iridda ugu banaysto waxa uu samaynaya, okay inuu uga helo keliyata inuu doonayo. Taas waa xilfiga caskariga ah ama alliance-ga oo military alliance-ga la yiraahdo, inuu halkaas ka dhisto. Wuxuu sameeyey oo kale intaa kuma koobanin wax la yiraahdo yani political alliance ayuu Maraykanka sameeyey. Political alliance-ga marka waddan waddanna wuu u soo marayaa, meesha uu ka fulinayo oo keliyatana waxa waa United Nations-ka weeye. Iminka ma jirto United Nations-ka qawaaniinta markii la aqriyo lagu aasaasay ama boorkii lagu aasaasay 10% kama shaqeeya iminka, sidaad ogsoon tihiin. Qudrus qaali iskaga hor yimaadeen isagoo gaal ah weliba, yay iskaga hor yimaadeen, waxay iskaga hor yimaadeen maanta waxa yeelay ninkan ay ku adeegaan ku ficnaan inuu maanta isagu u baahan yahay ayay ogaadeen. Marka sababta loo tuuray Budrus Qaari oo hal sano keliya hal term keliya loogu ogolaaday inta kan loogu diiday, waxa uu yidhi waxaan aad samaynaysaan totally waxa ka soo horjeedaa nidaamkii United Nations-ka loo aasaasay, maadaama isaga uu ka warqabo oo dadkii maanta markaysa siyaasi u yahay isagu dhigi jiray political science. Waxay sameeyeen marka in axlaaftii siyaasiga aheyd ama gaashaanbuurtii siyaasiga aheyd inay ku fuliyeen United Nations-ku wixii Maraykanku aanu ogolayn veto uu saaro, wixii kaleetana uu yidhaahdo ciddii fikradeeda ka soo horjeeda annaga cadow nala yihiin inuu sameeyo. That's it. Period. Ciddii fikradeeda ka soo horjeeda cadow bay nala tahay. Marka maanta waxay noqotay wax la yidhaah United Nations ma jiraan, waa United States of America ayaa maanta wadata magaca, ayada ayaana doonaysa caalamkii oo dhan inay marka magacaas iyaga ku adeegtaan. Sidaas ayay ku socotaa. Waxay sameeyeen oo kaleeto axlaaf iqtisaadiya oo fara badan, sida munadamaat dawliya aad ogtihiin ama waxa loo yaqaano WTO, waxa la yidhaahdo World Trade Organization, sida ogsoon tihiin. World Trade Organization dabcan waan ka hadli doonaa waxyaalihii oo ku salaysnaa iyo meeshuu maanta marayo iyo wixii marka horeta loo aasaasay, dadkii qofkii ogu uu garanaya, haddii kale waan tilmaami doonaa daa'iman. Mudaaharaadka adduunka lagu samaynaya meel kasta maanta aad u jeedaan WTO ama World Trade Organization, ilaahun baa qiyaasi karay. Wax alla wixii dhaqaalaa oo maanta Maraykanku uu fulinayo World Trade Organization ayuu u maraa, cid kaleeta uma maro. Ayada ayaa lagu fuliyaa haddii diyaarad la samaynayo, haddii baabuur la samaynayo, iyo haddii muntajaad kale la samaynayo, iyo haddii kombyuutar la samaynayo, iyo cid walba sheerka loo ogolaanayo, iyo sida suuqyaalka loo ilan kulligoodoo idin, taasuu maanta u adeegsaday. Marka ilaa ay functionkeedii oo ka dhigay dismantal ku sameeyey, yani dismantalku waxa weeye inuu unactive ka dhigo ayada dhan, siduu isagu doonayay qawaaniinteedii nidaamkeediina oo baabaasho calaa jambi yidhaahdo, siduu isagu doonayaan iminka uu u qadimo nidaam cusub oo markaasi ku shaqeeyaan. Wuxuu sameeyey markaasi ayadana axlaaf
oo ijtimaaciya ayuu sameeyey. ijtimaacigaasuu samaynayo waxaa ka mid ah munadamaadka duweliga ah ama mu'tamaraadka dawliga inuu sameeyo iyo iqliimiga intaba inuu sameeyo. axlaaf wuxuu kaleetoo sameeyey ama alliance oo fikriya ayuu sameeyey oo cusub, asagoo samaynaya qawaaniinta iminka dowladaha iyo itifaaqiyaadkii la sameeyey iyo sukuugtii la kaleeto duweligaaheed oo dhan kulligeed inuu majaalka isagaa u adeegsado. wax alla wixii waddamadu ay galeen heshiis oo dhan kulligood wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo review ayuu ku sameeyey. wixii asaga aan munaasib u ahayna refiewd buu ku sameeyey oo waa rejectay gareeyey, dhammaanta waa diiday. waxaa ka mid ah axlaafta iclaamiga ahayd inuu maanta samaystay, yaani waan idiin imaan doonaa si aad u wada garanaysaanan idinkugu sheegi doonaa dhammaantood mid mid. wuxuu sameeyey inuu sameeyo oo uu ka dhigo unite gareeyo wax alla wixii munadamaad iclaamiya jiri jiray ama organization oo information ku saabsanaayo dhan kulligood inuu samaysto, sida shabakada internetka iyo shabakaadka oo maanta markaysaa televisionada dagsoontiin dhammaantood. cawlamada sidaan u sheegnay waa isticmaarka cusub ee adduunka loogu adeegsado ama globalizationku, nidaamka cusub oo adduunka lagu addoonsado oo lagu isticbaalsado oo u munaasibka ah sanadka 2000 u munaasibka ah sidaad ogsoon tihiin. waayo waa ciqdi cusub oo la bilaabay markii dagaalkii labaad ee adduunka uu soo dhammaaday 1945. nidaamkii la bilaabay, nidaamkii horeto United Nations ay ku socday ayay ahayd, waa lagu soo mooday ama nisfulqarni ayaa lagu soo mooday. waxay bilaabeen marka sanadka 2000 nidaam cusub oo ka duwankii adduunku ay ka caado yeesheen in la sameeyo, oo intaas ay dadku jaahilka ka yihiin ay ku fuliyaan waxa ay doonayaan. marka waa nidaamkii cusbaa oo ummadaha lagu isticmaarsanayo, isticmaarka cusub caalamkay ka dulmudanyay lagu samaynayay oo ka duwan kii horeyto, laakiin ka xanuun badan midkii horeyto oo askarta loo diraya ka xanuun badan. dood ayaa marka ka furan halkaas. globalizationku saxiix waa nidaam isticmaar oo jadiid oo cusub, laakiin muxuu faa'iido leeyahay, muxuuse khasaare leeyahay oo badan, oo intaa ka badan adduunyadii gumaysay saxiix, laakiin wax kaloo faa'iida ma leeyahay, muxuuse dhibaatadiisu tahay. dadkii waxay u qaybsameen laba kooxood. dabcan markii loo noqdo academical discussionka, marka loo noqdo ama nidaam academy ama jaamacadaha ama system marka loo noqdo, wuxuu noqday in la yidhaahdo dhibna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. marka qaarkood waxay leeyihiin nidaamkaasi daahiradaas ama phenomena waa phenomena cusub oo itijaaheeda fitriga uu yahay in ay la tamaacusho ama ay la dhaqanto waxa bani aadamku u baahan yihiin oo cusub, iminka inay la dhiilgarayso loogu talagala weeye tatawurka sinaaciga ahi la socota, masalan technologiga, computeriska, aqmaaru sinaaciya, internetka, waxaan maantayto faa'iido badan ay leedahay. marka waxay ka jawaabaysaa runtii haba ahaato oo markii horeta internet wax ay ku adeegsanaha ahaatay mukhaabaraadka maraykanku, laakiin maanta wuxuu noqday fieldi furan oo nin kastaa maanta uu ku adeegsan karo ayay noqotay, ayay yidhaahdeen. marka waxay yidhaahdeen tadawurka sinaaciga iyo teknolojiyada ayay la socotaa mujtamacaadka cusub oo adduunka. marka waa madhar ama waa phenomena oo ka mid ah phenomenada sinaacada iyo tijaaradu ay keenayso, oo xadaarada dabiiciga ah ee casriga la socota, mujtamaca teknolojigiisa maanta looga faa'iidaysan karo. waxaana maanta taalo bay leeyihiin xadaaradaasi inay saytarayn karto mujtamacaadka, xadaarada yar inay saytarayn karto, yacani waddamada xadaarada lihi inay saytarayn karaan mujtamacaadka xadaarada yar si suhuulaa inay ku saytarayn karaan, oo ra'yigooda lagu qaadan karo, oo fikrigooda lagu qaadan karo. dadkii meesha way iska taagtaagan yihiin, laakiin wax kaloo dhibaata ilahay ma jirto. maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo intaajkoodii kulli waxoodii oo dhanay annagayna soo raacayaan. marka faa'iiday leedahay waa fiild cusub oon dadkii ku sii daynay oo soo xambaaraya, sidii daadkii biyaha dadka xambaari jiray oo kaleeto, ayay qaar badan oo reer galbeedka ahi ku doodayaan daa'iman marka jaamacadaha laga doodayo. bisifatin ukhraa, markii la fiirsho nidaam ra'simaali ah oo aad iyo aad complete aweeye bay yidhahdeen ama aktaru takaamulan oo aad iska buuxin og, waa nidaamkaas. marka waa nidaamkii ra'simaaliga ahaa oo dowlada yar ku koobnaa, iminka caalamkao dhan aan gelinaynaa, caalamkao dhan kulligood ayaan soo saytaraynaynaa ayagoon cidinana diidi karinin, saas ayay la taagan yihiin. taas marka waxay keenaysaa bay yidhaahdeen inay kulmiso nidaamkan globalizationku, inuu kulmiyo technologyga iyo maamulka ra'sumaaliyadda oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo saqaafaddii iyo ijtimaacii iyo xataa curfigii dadku ay ku dhaqmayeen cultural social culturiski iyo wixii oo dhan ee qaadanayso, in la aasaaso oo dhan caalamkee laga dhigo qaryaayada dhan oo ah elektroni oo jadiid ah
oo ku dhisan fawradii kombyuutarka iyo itisaalka maanta cusub iyo macluumaadka iyo suuqa maftuuxa open marketka ku dhisan, shirkad in la sameeyo, qaanuunkoodu iyo siyaasadoodu aanay gacanta Maraykanka ka bixin, xataa iyo Yurub markay ugu leedahay daraja saaniya oo mutacadidatul jinsiyaad la yiraahdo, oo cusub inay adeegsadaan nidaamkaas asaga ah la soo mideeyo masiirka bani aadamka oo dhan hal meel la isugu soo shubo. Yani bimacnaa aakhar, diimaha in lagu baabi'i karo nidaamkaas, in lagu baabi'i karo ra'yiga kala gedisan lagu soo tawxiidin karo, dadka dhan isku hal meela laga waraabi karo, dhammaantood ra'yigooda laga hagi karo, dhaqankooda in hal meela laga abuuri karo, dharqaadadkooda hal meela in laga abuuri karo, cuntadooda hal meela in laga abuuri karo, yacni bisuhuula. Yacni nin la odhan jiray Watson code and code markaan psychologiga baranay, yaa waxaa jirta laba iskuuloo yaani la yiraahdo nature and the nurture la yiraahdo, ayaa jirta waxyaalaha dabiiciga ah originka iyo waxyaalaha la sameeyo. Nurture koo wixii la sameeyo wey, naturekuna waxyaalaha dabiiciga ah wey. Bimacnaa aakhar, environmentiga waxa la yiraahdo oo society-ga ah, iyo originka qofka la yiraahdo ama genetical kiis kolka waxay leeyihiin dood waxa weeyaan qofkan bani aadamka dhaqankiisi iyo tacliintiisi iyo aqoontiisi iyo wixiisa meheredhisiba oo waxu dhaxlo wuraasiya miya mise waa waxu kasbado shaqaysan karo. Nin Watson la yiraha soo bado wuxuu yidhi wax laala waxay ku leedahay genetical ma jirto, qofka bani aadamka saan anugu doono ayaan u sancay karaa buu yidhi, saan anugu doono ayaan ka dhigi karaa buu yidhi. Waa iskuul dhan oo la yiraha environmentalist la yiraahdo wey, yacni wuxuu yidhi canuga haddaan soo qaado regardless cidduu ka dhashay cidduu yahay, haddaan dabco inaan tuug ka dhigo waa ka dhigi karaa hooyo, maxaa yeelay waxaan geynaa mujtamac tuuga a keliyaan ku dhex beeraa hooyo, sida wax loo xado professionalan ka dhigaa tuug ahaan ka dhigaa hooyo adduunka, haddaan doono inaan ka dhiga buu yidhi lawyer inaan ka dhigo waa geeyaha meel qaanuunka maa wax kale looga hadla inaan geeyaha wuyidhi, asaga dhanba qaanuunka tiisgaraynaayo wuyidhi, haddaan rabo inaan ka dhiga buu yidhi tabiib inaan ka dhiga haddaan doonayo waxaan geynayaa hooyo dabiga keliya meel lagu bartaan geynayaa, yacni bii'adii dadkii aan u geeyo yuu la qabsanayaa buu, haddaan tuugo u geeyo tuug buu noqonaya, haddaan u geeyo buu yidhi maanta markaysaa wax qariban oo maanta markaysaa dhinac cusoodaan la garanaynin qoladan ku daro hadda soo baxay qofka saan doono ayaan anaga waa weel buu yidhi qofku markii dambe weel, wixii lagu shubo qofkaasi ayuu celinayaa buu, wixii lagu shubo qofkaasi yuu celinayaa. Fikraddan marka maanta la yidhaha globalizationka waa fikraddii Watson oo kaleeta wey, markii la fiiriyo bidariiqatan ukhra waxaa leeyahay shucuubta caalamka oo idil meel kasta ha joogin adduunka, waxaan leenahay cuntada Maraykanka ugu fiican, McDonald'ga ugu fiican, hamburgerka ugu fiican, waxaan leenahay waxa oo biizada ugu fiican, biisa ugu fiican, waxa ugu fiican hamburgerka ugu fiican, waxaan leenahay McDonald'ga ugu fiican, cunto kaleeto jirtaa ma jirto, wax kaleeto soconaya ma jirto, french fries-ka burgerka maanta systemka annaga aan wadanno, bibsida u cabay waxa la cabay ugu fiican bibsida iyo kooga ayaa ugu fiican, bibsi saa toonti waxay u taagan tahay kelmadda bibsi la yiraahdo day every penny supporting to Israel waa sida wey mago day every penny supporting to Israel support to Israel bibsi waa sida wey adoo og haddana saa ugu shaqaynaysid oo ay tahay shirkad lagu quudiyo Israa'iil ayaa haddanana qof kastoo annaga naga midihii gurigiisa ku cabayaa suuqu ku gadanayaa baabuurku ku sitaa wax walbo dhan waxaan taageeraynaa marka dhammaantaya iska dhaaf wayaadku waxau yidhi qaylis muuqis looma baahna waa fiicanta cuntada la iskaga dejiyaa yalla waa taasu guri kasta way socotaa kookada waa sidaas weeye dhammaantood kook waad garanaysaa cinduu ahaa marka dhammaantood waxa aan cabbayna iyo waxaan cunayna ilmaheenna kulli waxay wada doonayaan inay hamburger iyo McDonald's iyo inay wada cunaan bay doonayaan, waa suuq la sameeyey laga dhaadhiciyey TV-ga xayaysiinayo, hadday tahay middaa lagu dhinto oo bakteriyadu ka buuxdo oo 10 sano ay kaysaneed ma noo socoto midda annagu aan karina guryaha nooma macaana waxaa noo macaan midda oo midabka inta la mariyey TV-ga laga xayaysiiyey ee sidaa loogu fulinayo, jiiniska midkoodaa soconaya, baabuurka midkoodaa soconaya, TV-ga midkoodaa soconaya, air conditionka koodaa soconaya, funaanta koodaa socon, waa halu majar waad garanaysaan moodada waxa la yidhaha gadaal baan kaga imaan doona insha allahu tacaala. Nidaamka kaleeto oo meesha ka taagan marka haddanana waan soo qaadnay
macluumaadkaas ee suuqaas furan maantayto iyo sharikadahaas maanta la sameeyey ee tawxiidka masiirka bani aadamka masiirkiisa dhan ee iyagu xadidaan loogu talagalay waxa weeyaan nidaam loo adeegsado oo maanta lagu wato. Idan waa nidaam suuro gelinaya in lagu guto muraad fara badan oo asaasaya nidaam maanta markiisa cusub tiknolojiyadaasna loo adeegsanayo, marka waaqiceedu uu yahay in caalamka oo dhan lagu saydareeyo dhinac kasta oo isagu jiro in lagu xoogo oo lagu adeegsado. Waxaan marka ka hadli doonaa haddii mustaqbalkii waaqic cawlamada uu sidaa yahay. Cawlamadu marka waxay qabaan qolo kaleeto inuu yahay nooc cusub oo xadaarada ka mid a oo Maraykanku ay wataan iyo xulafadiisa reer galbeedka ah. Waa caqiide cusub oo lagu saydaraynayo isticmaarka adduunka la rabo in lagu fuliyo. Marka maxaa laga yeeri karaa ayay noqonaysaa cawlamadaas marka, ama qawaaniintaas ama globalizationkaas aynu iminka soo sheegnay ee duwal qawiya ay adeegsanayso biqiyaadata Ameriika wa Oroba oo ay ku saydaraynayso, ku hagayso xoolaha ay haysato, xadaarada ay haysato, shucuubta daciifka taagta daran ay ku fulinaysa hadi jeeraale iyadoo adeegsanaysa wax alla wixii ay haysato oo idil dhammaanteed, wax alla waxay xoog haysato oo idil dhammaanteed ku fulinaysa. Yacni ninkii la odhan jiray William Jefferson, waa Bill Clinton, ayaa wuxuu yidhi Ameriika waxay rumaysan tahay, markuu isagu ra-iiska ahaa, Ameerika waxay rumaysan tahay buu yidhi qiimaha iyadu ay leedahay iyo wax alla waxa iyadu ay haysataa inay saalix u yihiin kulla alculuub, kulla alshucuub alcaalamiya, shucuubta caalamiga oo dhan waxa Ameerika haysataa inay saalix u tahay in lagu fuliyo. Wax alla waxa Ameerika ay tahay dhaqankeeda, hadda waxaa ku jira wax alla wixii qaribnaa ogow, waxa Ameerika ay haysataahi dhaqankeeda iyo qiimaheeda iyo waxa ay haysataahi saalix bay u yihiin uu yidhi adduunka oo idil dhammaantiis in lagu fuliyo shucuubta caalamka. Marka sidaa darteeda buu yidhi waxaa nagu waajibahu yidhi inaan dareenno buu yidhi ama aan qaadno buu yidhi mas-uuliyaddaas inaan xambaarno ayaa waajib nagu ah, iltizaamkaasuna waa muqadas buu yidhi, waa mid muqadasa in caalamkao dhan lasoo wareejiyo oo suuraddanada aan ka dhigna buu yidhi. Sida annagu aanahay inaan caalamkao dhan ka dhigno soo wareejinno, macnaha dhammaantood inay u rukuucaan oo u sujuudaan Ameerika in la gaarsiiyo. Majaalaadka marka ay leedahay nidaamkan globalizationka aan mid usoo qaadno marka si aan u fahmna dhammaantaya majaalka iqtisaadiga ah, dabcan waxay ku rikisan tahay sidaan soo sheegay repetition weeye in suuqyaalka la mid ay dhammaantood wax alla wixii oo obstacles ah ama caaiqa oo hortaagan, yaani waxaan dhehla wixii oo dhibaatooyin hortaagan in la zuuliyo, oo amaama tijaara alcaalamiya dhammaanteed dadkoo dhan ay u soo marto, xarakadaasuna ay socoto tijaarigaahi laakiin ay noqoto meesha laga go-aan gooya ay noqoto Maraykanka bidaraja uula, laba ay noqoto waddamada reer galbeedka. Xarakadaas iqtisaadiga ama dhaqaalaha ee la wadana inay noqoto ayaga saalixooda inay ku socoto keliyata, in laga dhigo lacagta adduunka lagu qiyaasayo oo dhaqaalihiisa uu ku socdo lagu jaangoynaya dollarka Maraykanka inay noqoto meel kasta tag adduunka. Lacagta maanta adduunka lagu jaangoynaya oo lagu dhaqmayo waa lacagta dollarka Maraykanka wey. Lee ilaa haddeeroo la joogo walidaalika reactionkay ka bixiyeen markay ogaadeen in la yidhi lacagta adduunka lagu dhaqmayo dollarka ha noqoto, waad aragteen oo yurub oo dhan tasutaga dheena yuro aan samaysanna wax la yidhaah. Laakiin waddamadii muslimiinta way iska hurdaan, iyagu halkoodii iska yaallaan, labada waddanoo iskugu dhowo, isku diinta, isku dhaqanka, isku caada, isku luqada carabta la yidhaahata inay lacagtoodii mideeyaan ma ogola. Laakiin loomana ogola iyagu inay ku fakareen, hadday ku fakareenna looma ogola, inay ku fakareenna marka hore looma ogola. Yaani inay diinaar isugu geystaan, yeni dirham isugu geystaan, yeni riyaal isugu geystaan, midna lamaanta lagama ogola. Maantana yurub waxay yidhaahdeen si aan Maraykanka iskaga celinno inuu na liqaan iskaga celinno waa inaan lacag samaysanaa, yuro ayay sameeyeen maanta oy kula tartamayaan iyagoo aan isjeclayno isnacab. Waxaa sida u geelaya waxa weeyaan aanu sidaa samayno, maxaa yeelay Ingiriiska markii laga reebo intayada ka luqadayadu waa laatiin, marka luqadayadu maadaama ay laatiin tahay wuxuu doonayaa luqaadkanaga inuu baabi'iyo uu doonayaa. Marka sidaa darteeda lacag kaleeta aan samaysanno oo mid ku nahay ayay iyaguna la soo istaageen oo soo jeediyeen. Mujtamacaadkaas in la qaybiyo oo mujtamacaad wax soo saara iyo kuwa lagu halaaga in laga dhigo waa intii aan horay usoo sheegay. Duwali daciifa marka inay noqoto suuq daa'iman, waxna aan soo saarin asagu
aanan kuna fakarinin, hal warshadana aanan dhisinin, wax wax ugu yar aan soo saarin, weligoodna ay ahaadaan dukaanka alaabta la dhigto inay iyagu ahaadaan oo wax lagu gato, laakiin wax kaleeta aanay ku fakarinin. Waa in loo soo saaraa moodaadka baabuurka moodada maalin, waa in loo soo saara maqa, waa in loogu soo bixiyaa maanta shaarka, waa in loo soo saara, waa in maqa loogu soo bixiyo, jiiniska waa in loo soo saaro, suunkay dhexda ku xiranayn waa in loo soo saaro, loo xayaysiiyo, haweenaydu maraday xiranayso waa in loo soo saaro, kabtay xiranayso waa in loo soo saaro, xataa waxay gaareen maanta inay gaarsiiyaan nigiska hoosta lagu xirto gabar iyo wiilba in la yidhaha bannaanka soo dhigo isqaawiya caloosha banneeya si aa usoo dhigtaan nigiska bannaanka in la gaarsiiyo. Waa suuq, waa marketingi weyn, waa marketing. Dabcan marketingkaas muxuu ku xiran yahay oo ku xiran yahay dharkana in laga dhigo at the same time ay ogaadaan inay ku fuli karaan wax ayagu ay doonayaan inay ku fuli karaan dadkan inay tusiyaan. maantayta waxa weeye caloosha dharka u banne ee candhada u banne tinta wax walba u banne, yaani waxay joogaan maanta in la yidhaahdo nigiska ugu yar ood hoosta ka gashato bannaanka soo dhig, maxaa yeele waa qaali si loo arko marka soo dhig bannaanka. Waa darajatu lxayawaanaat inkadaa loogu celiya khalqigii. maantayto yacni hindigan ku caayi jirnay oo caloosha bannaysa jiray, laakiin maantayta in sidaa lagu sameeyo boqol kolmood loo sameeyo, boqol dhegood loo dilaaciyo, oo boqol san loo diro, boqol caloosha looga mudo, oo boqol bawdiyaha loogu xiro, waxaas aad u jeedaan kulligood aad u jeedaani waa globalizationka, waa systemka la wado oo la rabo adiga in lagu fuliyo, gurigay tagaan reer baadiyaha in lagu fuliyo la doonayo, oo nidaamkaani oo salka ku haya weeyaan dhammaantood. majaalkaas marka oo socda oo duwalin naamiya ama duwalkii daciifkaa sidaa loogu fulinayo, ameerika iyo orobana ay u yihiin kow iyo laba ayagu ugu fulinayaan in lagu shaqeeyo waxaa la cabayo iyo waxaa la cunayo sidaan horeyba usoo tilmaamay, sidaa suuq looga dhigo. mu'asasaadkii marka lagu fuli lahaa dhaqaalahaas waa kuwee mu'asasaadka lagu fulinaya waxa weeye, kowda ugu horreysa sanduuqu naqdi dawli ama waxa la yidhaahdo IMF, International Monetary Fund. yacni IMF ujeeddadeedu waxa weeye oy u habgaraysan tahay ayada iyo banki duwali, World Trade Organization, intaasoo dhan ayaa loo samaystay, munadamaad badana loo sameeyey si dhaqaalaha adduunka loo kontrolo oo gacanta loogu hayo. Marka ugu horreysaba maxay tahay IMF-ta, wadiifadeedu waa maxay, taas inaan isweydiina ayaa u baahan runtii. Sidaad ogsoon tihiin IMF-tu waxaa loo diraa ayaga inay waddamada marka horeeto inflation ku kiciyaan, inflation inay ayagu kiriyeed gareeyaan, oo waddamada ay u dejiyaan qawaaniin, qawaaniinta ay u dejiyaan ay ku fuliyaan siday ugu talagaleen Indonesia dhaqaalaheeda lagu baabaashay, Malaysia iyadoo rabo afka dhulka in loo geliyo inuu iska xiray, Mahaatiir Maxamed inuu iska xiray, waddamadii Soomaaliya oo kaleetiyo, Suudaan oo kaleetiyo, sida loo sameeyey in inflation lagu kiciyo markii la gaarsiiyo lacagtooda halkii dollar markii kumanaan la gaarsiiyo la yidhaahdo lacagtiina adduunka suuqa waa ka baxday, ma jiri doontaan, raac annaga shuruudayada, shuruuddoodana waxa weeyaan shuruudda adduunka ugu xun oo lagu baabiyo waddanka looga dhigo dukun daakun looga dhiga weeyaan. ayagaa la soo doonto marka hore deynka inay siiyaan, deynka markay siinayaan oo banki duwaliga uu sidaa ku fuliyo, beeraha laga soo galo, tacliinta laga soo galo, waxaa la saaraa siqalka ugu xun oo wax ka bixi kara adduunka ilaahay aan la arkin ayaa qoorta loo geliya. yacni wax maanta dulliga ka dhiga Masar oo intaasoo 80 milyan maanta gaartay dulliga ka dhigay oo diidi kara wax wala haday doonaan waxa weeyaan International Monetary Fund iyo banki duwali qardagiisa kariyata iyo qamadida Maraykanku ay siinayaan, ayoo dhulka masaarid oo dhan uu yahay dhul daraaciya, sidaasaa loo gacmaduubay oo loo xiray afka dhulka in loo geliyo maalin walba oo inay kelmad yaalan dartood. aynu u nimaana marka banki duwaliga sanduuqu annaqdi duwali ama International Monetary Fund waxay ku xiran tahay inay iyagu dabdi ku sameeyaan lacagaha adduunka ama waddamada ay ku isticmaalayaan, inay istiqraar u sameeyaan ama istiqraarka ay ka qaadaan inflationka, sidaan idin sheegay dukun daakun inay ka dhigaan waddan walba, lacagtiisa inay baabi'iyaan oo meel xun uga soo haraan, oo markaa la yidhaha waxaad ku qasban tahay annaga sidaan ku yaalna, haddaad qard rabto ama deyn aad rabto shuruuddan annaga kuu dejino raac, sidaasu ku qasban yihiin. bankiga duwali wadiifadiisu waxa weeye inuu dadka dowladaha lacag deyna inay siiyaan, duwal daciifa inay lacag deyna iyo qarda siiyaan, inay maanta ayagu maanta markaysa ay soo dartaan axwaasha waddamadaasi ay ku sugan yihiin oo ay soo aqoonsadaan dacfigood meesha dhaqaalahoodu oo laga kala baji karo inay soo ogaadaan, ilaa ay markay soo ogaadaan ay meeshay ka ogaadeen inuu daciifka yahay ay kasoo kala bajiyaan, marka waa soo kala jebinayaan. markaa waxaa la hayaa waddamo ay madaxdoodu siiyeen laaluush inay dhaqaalaha baabi'iyaan, ay yidhaahdeen intaasoo milyan aan ku siinayna, haddaa horta 1 bilyan aan ku siinaynaa, laakiin baabi'i dhaqaalaha, jooji sidaad ku wadda ka jooji.
oo ku raaceen ayaba oo markaa wadamadii dhaqaalahoodii dukun daakun laga soo dhigay. Nidaamkaas marka waxay u taxakumeen markaasi in ay inhiyaar ku ridaan ama baaba ay ku ridaan dhaqaalaha waddankaasi shuruud marka lacagtii deynka la siinayan shuruud qaasiya oo interestigooda uu caali yahay, aanay ka soo kaban karinin inta cumrigooda ka harta aanay waddanka ka soo kaban karinin beerka loo geliyo. Mar haddii deyn lagu yeesho waa la dullaystay, deynka lagu leeyahana aanay marnaba bixi karinin. Waxa weeye bur weyn oo madaxa looga hayo ama jabal madaxa looga hayo buur oo markii rabo lagu sii deyn karo in looga dhigo iyaga dhanba dhammaantood. Munadamada la yidhaahdo World Trade Center, World Trade Organization, qawaaniinteedu waxay ahayd in ay silaca iyo khadamaad inay samaydo oo ay iyadu kala bixido, yani suuqyaalka in layskala bedesho, wixii doodaho laysku haysta sidii Brazil iyo Canada ay markay isqabsadeen diyaaradaha habsamayntooda isku qabsadeen oo kaleeto inay kala bixido, ay fasli munaasacaad samaydo, inay sameeyeen in loo soo kala xugun tago oo laysugu yimaado oo ayagu ay markaas fiiriyaan wixii laga yeeli lahaa. Waxay isu bedeshay munadama oo ka mid a munadamaadka environmentiga ama green walada la yidhaahdo iyo camalka shaqooyinka xuquuqul insaanka cumaasha, taasi isu bedeshay. Waxay noqotay waddan in la yidhaahdo waddanka ayaan deyn la siinin oo banki duwaliya u tagto IMF oo yidhahdan waddanka dhaqaalihiisa soo burburiya, markii la burburinayana waddankaa deyn ha siinina, lacag ha siinina, jeerahoo aada uga dhigtaan shuruud waddankaa siyaasaddiisa in lagu bedelo. Waqtin China marka uu tegey Canada oo kaleeta masalan, waxaa la yidhi dhaqaalahan kugu tari lahayn waxaa ka hore siyaasadda waddankaaga xuquuqul insaanka in la wax laga bedelo. Waa kaceen meel walba waxay yidhahdeen munadamaadkaasi Canaday dhaqaalaha siinin China ilaa China ay ka aqbasho shuruud annagu aan doonayna ka aqbasho, Africa Nigeria la siinin dhaqaale ilaa shuruud iyada ay ka aqbasho. Yacni waxay noqotay maantayto banki duwali haddaad tira waa la dhaqmaya, ama aad tiraahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejino sistemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash. Macnaheedu waa maxaa markaa? Sida annagu aan doonayno mujtamacaas ha noqdo, waxa weeyaan sida annagu aan doonayno ha noqdo. Dharka waa inay xirtaan dadka sidaan rabno, gabadhaha iyo wiilasha waa in isku fuulaan jidadka dhexdooda, diskoteyadu waa inay furan yihiin, khamriga waa in la cabayo, diimihii la qaado karo waa in la qaato. Maanta wax walba waxa annagu aan ka doonin waddanka doona ka jirin maya. Waddamada muslimiinta ugu horreeyay cidda lagu fuliyo ilaa maanta la gaaray oo la yihi Masar, qamxi dama ku siimayna haddaadan ka saarinin manhajkaaga tacliimiga ah, wax allaaliya wixii yuhuudda wax ka sheegay haddaadan ka saarin oodan qur-aanka ka joojina aad dadka u dhigaysaan aayadaha yuhuudda wax ka sheegay. Waa fuliyey Sacuudi Carabiya lagu soo xujisiiyey, joojiyaale manhajkiina aad dhigaysaan oo kulligiisba violensiga ah joojiya, ka saara cadaawadda aa u qabtaan nasaarada yuhuudda ka qabtaan ka saara. Waanu imaan doonaa Sacuudiga insha allahu tacaala, iyo dharka iyo siwaaqada iyo modelka lagu fulinayo, yacni muqadima yar oo basiida. Marka munadamadii sidaas ahayd waxay maanta isu bedeshay sidaas inaan dowlad la siinin duwal faqiira ama duwalka gaajoon, inaan wax deyna la siinin ilaa ay ka dulleeyaan oo jilbaha ka qabsadaan waddamada oo ayagoo garguuranaya ay u yimaadaan oo wax walba ayagoo yidhaahdaan ay yeelaan, inaan hal kumin la siinin oo deyn ah ayaa sidaas ayaa lagu qariray. Waa mabda ay ku heshiiyeen G7 ay ku heshiiyeen weeye, maanta Maraykanka iyo reer galbeedku ay yihiin in lagu fuliyo wax alle waxay doonayaan, caalamka annaga haysana saan doonna waa inaan ka yeelnaa, sidaasay taagan yihiin iyaga. Tan saddexaad oy ku adeegteen majaalul cawlama waxa weeyaan iclaamka iyo dicaayadda adduunka sidaad ogsoon tihiin. Awdaxa lwasaa'il ama wasaa'ilka ugu xooga badan ee lagu adeegtay waxa weeyaan in la badeecada ay soo saaraan la tarwiijiyo oo meel kasta loo sameeyo sidaad ogsoon tihiin. Tim Horton baa ka mid a, waxaa ka mid a maanta shaahi xataa la cabay. Waxaan la yaabay xajka markaan tegay sanadka soon tago, daarta ugu weyn maka ayaa waxaa laga dhisay xaramka iridiis. Waan galay, ma jirto wax franchise la yidhaahdo oo waddamada Maraykanka iyo reer Yurub laga isticmaalo oo aan daartaa la keenin. Wallaahi alcadiim inaan lagu arko iyo waa qacri maka, xaramka hortiisa weeyaan maka. Ma jirto wax laga isticmaalo, you name it, magaca doonta soo qad adugu.
oo reer galbeedka looga isticmaalo franchise oo aan meesha ku samaysan inuu jirin, xataa dahabka lagu gato reer galbeed ku gataan iska daay market rasmi ah oo xujaajta loogu talagalay intaasoo milyan iswaxdiina sanad walba inay meesha waxaa ku gataan oo magacyadoodii watade second car buu wataa, windy buu wataa, mataqaana muxuu burger buu wataa, tim horton buu wataa, second car buu wataa, you name it baan ku ori. Wax alla waxaa la yidhaahdo franchise ama cunto la yidhaahdo ama dukaan la yidhaahdo oo lagu gado wadamada McDonald halkaas u yaalla waa daarta xaramka hortiisa aad weyn ilaa laga gaarsiiyo la yidhi sharikaadkaasi dabcan ama iclaamkaasi waxaa socotinaya sharikaadkaasa lacagtooda bixiya hadi jaraale iclaamka o dhan waxay ku tiirsan yihin waa sharikaadkaas weyn. Tan afraad waxaa weeye in la sameeyo caalamka loo kontrolo oo globalizationka loo fuliyo, sharikaad midaysan in la sameeyo. Maadnaan maqli jirin hadda ka hor sharikaad la mideeyo oo bunuugta hal la mideeyo oo communicationka hal la mideeyo oo waxaan hal la mideeyo oo shirkadihii soo saari jiray baabuurta hal la mideeyo, sharikaadkii samayn jiray maanta markaysaa dharka hal la mideeyo, bunuugtii shaqayn jiray oo kala gaarka ahayd hal la soo mideeyo, shirkadihii dayuuradihii adduunka u kala duuli jiray shirkadihii hal la mideeyo. Waad aragtan iminka waxaa lagu leeyahay shirkad ba shirkad baa ay shirka la taho wixii dhan waa la mideeyo, waa la qaybsaday adduunkii oo dhanba kulli waa la qaybsaday. Ma jirto maanta shirkad gaar garigeed u taagan, xataa sii sacuudi arabiyana allah ka dhigay shirkad gaar maanta u taagan ma jirto, waa la qaybsaday. Marka shirikaadkaas bunuugtii in la mideeyo iyo shirikaadkii iclaamiga ahaa ee waaweyna in laisugu tago, sinaacaadkii sayaaraadka in la mideeyo, tayraankii in la mideeyo, duwal orobiya cumlaadkeedii inay iyagu samaystaan cumla ay ugu hortagaan, dagaalkaas aan joogsanaynin lisaydarati alaswaaqi alcaalamiya kullaha, inay saydareeyaan aswaaqda caalamiga muslimkeeda iyo gaalkeeda intaba inay saydareeyaan. Matalan haddaan mithaal ka soo qaadanno, sida ogsoon tihiin mercediska matalan iyo chryslarka waa kuwa mideeyeen, waxay la mideeyeen oxon iyo kuwa kaleto mobile waa kuwa mideeyeen mobile, waxay kaleto soo mideeyeen AT&T iyo AT ayay soo mideeyeen iyagana, matalan British Telecom iyo AT&T way soo mideeyeen iyagana. Waxay isu keeneen inay sharikaadkaasi ay noqdaan tamallugoodu sanadkii 1999-kii matalan 246 milyar oo dollar, sanadkii 88-diina waxa uu ahaa tamallukaadkoodu 22 milyar buu ahaa. Inta udhexay farqabaad garanaysaa 246 milyar iyo sanadkii 88 iyo ka horreeya 10 sano ka hor inuu ahaa 22 milyar keliyata. Inta uu booday marka qof walba waa garanaya majaalka ijtimaaciga ahaa ama socialka waxaa la yidhaahdo, waxaa lagu sameeyey taqriib caalam oo dhan ah in dariiqada Ameerika lagu soo mideeyo daraja uula, yurubna daraja thaaniya in lagu soo sameeyo, oo markaa loogu talagelayo lagu fuliyo mu'tamaraadka duwaliga ah in lagu fuliyo. Mu'tamarka soomaalida duwaliga lagu fulinayo waxaa ka mid majaal mar ah waa ogsoontihiin, marna China lagu qabtay, marna Kaira lagu qabtay sidaad ogsoontihiin, shabaabka matalan in la tarwiijiyo qadaayaadkooda, ilmaha in laga saaro wadamada guryaha muslimiinta in laga saaro, gabdhaha in laga saaro, in la gaarsiiyo wax alla waxaa dhaqanaho boyfriend iyo girlfriend guryaha muslimiinta in lagu fuliyo bidaad ayaa qaraar ku ahaa, in la sameeyo la yareeyo sukaanta adduunka oo muslimka taxdiidu nasli lagu sameeyo, dhaqaalaha tanmiyadooda in la cuuryaamiyo oo muslimka laga cuuryaamiyo, mustawtanaadka bashariga ah oo dhan dhammaantood in laga dhigo wax la kontrooli karo oo say doonan ay ka yeelaan. Mu'tamarkii Qaahira iyo Bikin wuxuu ahaa mithaal ayuu ahaa arrinta iyada ah. Bandiga kalaad ee la adeegsaday waxaa weeye tadbiiqu alakhlaaq, in akhlaaqda iyo caadaadka garbiga ah lagu faafiyo mujtamacaadka oo idin dhammaantood, China hadduu yahay iyo hadduu yahay Afrika iyo hadduu yahay Carabta hadduu yahay, in la faafiyo caadaadka iyo dhaqanka iyo taqaaliidda Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan dhammaan in la faafiyo oo jaraa'idka la geeyo, loona adeegsado caadaadka jaraa'idka iyo internetka in loo adeegsado, telefisyoonka in loo adeegsado, sharikaadka in loo adeegsado, shucuubta oo idil kulligeed in lagu fuliyo arrinta iyada ah. Maanta waxaad arkaysaan internetka dhibaatada uu leeyahay ama mushkilada uu haayo, in xataa sagaskii laga daawanayo oo guryaha loo soo gelinayo qof walba, oo kabelkii loo soo gelinayo, internetkiiba loo soo geliyey, kabelkiiba loo soo geliyey, majaladiiba loo soo geliyey, jaraa'idkiiba loo soo geliyey, iclaamki kulli meel walba, iskuulkiiba laga dhigaya, geyskii lisbenkii in la baro dadkii oo dhan, wax alla wixii mujtamacaadka lagu baabi'inayo dhan in la hirgeliyo dhammaantooda idin. Yacni tadbiiqaas oo arrimahaas iyadaa la fulinayo
waxaa ka mid a maalan caadaadka dulka muslimiinta lagu fuliyey birthday-ga maalan ilmaha marka in loo sameeyo maalintii dhalashada in la sameeyo oo caadaad laga dherginayo dadka muslimiinta lagu fuliyey in laga dhigo oo gaar loogu rakiso iminka gaar loogu rakiso hole muslimiinta ilmaha uma sameeyeen birthday waa in lagu fuliyaa caadaadkanaga inay maanta maarkaysaa volontine ama valentine waxa la yidhaahdo in lagu fuliyo ciiddoodii in lagu fuliyo in lagu sameeyo christmaskii in lagu fuliyo in lagu fuliyo xanuuka in lagu fuliyo ciidda yahuudda in lagu fuliyo iyagana hollywoodkii iyo maanta maarkaysaa cardigoodii in lagu fuliyo iyagana caadaadkii iyo taqaaliddii oo dhan dhammaantood in guryaha muslimiinta ah ama halloweenkii lagu fuliyo ciiddii wasaniga ahe dhammaantood guryihii muslimiinta maanta in la geliyo kulligood dhan saa looga dhargiyo la yidhaahdo waxba yaanay ku dhaafin gurinayoonu idinka baxsanin qofnayoonu idinka baxsan caalamka waxay ka mid tahay nidaamka globalizationka oo adduunka la rabo dadku si spontaneous ah in loosoo gumaysto la doonayo si spontaneous ah in loo gumaysto yacni si toos ah in loo gumaysto oo qof walbaba xataa isagoo gurigiisii jooga in loogu tago oo dhaqankiisii iyo caadadiisii iyo diintiisii lasoo bedelo oo dhammaantood laga soo dhigo mid salka ku soo wada haya caadaadkii reer galbeedka oo dhan dhammaantood majaalka fikriga iyo haqaafiga waxa uu adeegsadaa nidaamka globalizationka la yidhaahdo ama cawlamada loo yaqaano ama afduubka adduunka in la adeegsado siyaasadda iyo iclaamka iyo dhaqaalaha iyo fikriga in la adeegsiyo caskariyadda xuquuqul insaan in loogu gambado dimuqraadiya in loogu gambado waddamada muslimiinta in la yidhaahdo xuquuqul aqaliyaati alkaafira ayaa jooga waxaa jooga xuriyati ra'yi dadkaani male waxaasoo dhanna dhammaantood waa inay noqdaan dadka loogu adeegaya dad nasaaraa waa inay noqdaan yacni timor wixii lagu sameeyey indonesia waad ogsoontihiin maalan in caalamka o dhan wandhay lagu duulay nasraaniga ahi oo barqadii la dumiyey waddankaasoo laga xoogay waa ogsoontihiin dhammaantiis wixii ka soo shaqeeyey united churchiska ugu horreeya wixii ka soo qayliyey oo qaylada keenay military ahaanna waa loogu fuliyey politically taasaa loogu sameeyey dhinacooda waxaa oynayey oo ka qaylinayey kashmiir baa ka qaylinaysay timor baa waxaan dhihi lahaa qoladii moro ayaa ka qaylinaysa philippiin waxaa ka qaylinaysay kosofo waxaa ka qaylinaysay intaasoo ummadood ayaa qaylinaya maanta markaysaa waddamada yurub ku dulman hal mida lagama fiirinin laakiin duulaan cad ayaa lagu qaaday meelna meeshii qof nasraaniya lagu haysto in la yidhaahdo ha la xoreeyo qofka inta muslimiintana aan laga soo hoos qaadin waddamadii ruushka uu gumaysan jiro muslimka ahayd hal mida dowladnimadooda lagama aqoonsanin laakiin kuwii laatfiya iyo maanta markaysaa oo balkaniskii oo dhan dhammaantood bidaraji su-uula ayaa lagu aqoonsaday oo dhammaantood looga sii daayey laakiin waddamadii tashqand maanta markaysaa muslimka ahaayo oo gumaysan jiray asaga hal mida lagama aqoonsan caalamiyan lagama aqoonsanin waddamada iyaga ahaa waxaa kaleetoo ka mida maalan waxyaalaha lagu adeegto in la soo saaro qawaaniin jadiid ah oo loogu adeegsanayo qawaaniintaasi dadda shucuub addaciifa sida kuwa muslimiintaan iminka soo sheegnay falastiin baan wax laga qabanin kashmiir baan wax laga qabanin mooran wax laga qabanin waxaan wax laga qabanin wax alla wixii muslimuhu oynaya ama dhibaatoon oo dhan kulligood dheg loo dhigi maayo laakiin meeshii dad aqaliyadoo gaalaha ka qaylinayaan markiiba say u dhan yihiin iclaamkooda iyo siyaasadooda iyo caskarigooda iyo dhaqaalahooda iyo diinigooda dhammaan wantayn baa lagu duulayaa waa mid loo jeedo oo bannaanka kashifan oo waddamada muslimiintaana ay leeyihiin wax allaala waxaan tari karnaa ma jirno maxaa yeelay horay ayaa loo soo baabi'iyey yaani ukiltu yowma ukila sawru alabyad waxaa la soo qaatay maanta oo lala soo taagan yahay runtii in shicaaraad aan jirinin ama shicaaraad mucayan ah oo gadaasheeda ay ka dambaydo in la qaado kor loo qaado tasatur nasraani oo ka dambeeyo yahuudi in kor loo qaado oo lagu idaanaynayo waddamada carabta in lagu idaanaynayo yacani maalan waxaa ka mid a waddanka sacuudiga maalan marka la idaanaynayo oo la eedaynayo haweenkiiba uu xijaab ku farad yeelay oo ku qasbinaya waad ogsoontihin gabar dhakhtaradu sacuudiya inta lasoo miidaamiyey in la keenay canada oo la yidhi ka hadal waxa meesha ka jira waxaan ku siinayna jinsiya kanadiyaan ku siinaynaa oo faasiqad aheyd markeedii horeba oo la og yahay markaasaa laleeyahay waxaa lagu hayaa haweenko dhan waxaa lagu hayaa qahri baa lagu hayaa way doonayaan inay boyfriend iyo girlfriend inay samaystaan way doonayaan way doonayaan inay filimada daawadaan way doonayaan baabuurta inay wataan way doonayaan dowladda sacuudiga ayaa nagu ah jahanamo waa dowlad rajciya wayna iyadana la ridaa saa markaasaa waxaa laga dhigaya waxaan la arag oo la maqal ayaa laga dhigaya lama ogola haddaad caawa dhibka lagu hayo haweenayda lagu hayo waddanka reer galbeedka haddaad soo qaado oo maanta intaasoo bug laga qori karo hal mida in lasoo qaado maanta lama ogola laakiin waddamada muslimiinta ha waa la soo qaadaya marka shicaarkaas oo maanta lala ordayo
oo leeyahay gabadha sacuudiyada waa la dhibaa, maanta ma arkaysaa qahar baa lagu hayaa, waa muxaarabo diinta lagula dagaalamayo, waa muxaarabo lagula dagaalamayo akhlaaqda diiniga lagula dagaalamayo, mujtamaca oo dhanna la rabo in looga takhaluso taqaaliidiisa islaamiga ah. Marka shicaarkaas waa la wadaa leyl nahar ayay ku salladan yihiin. Bilmunaasaba, maanta maandada markuu tegey cabdallah waddanka Maraykanka waxaa la yidhi waa inaad ogolaataa haweenkani baabuurta wataan, waana inaad ka dhigtaa xijaabka gabdhaha qasabka aad ku haydo kulaylka iyo xijaabka aad ku haydo waa inaad ka dhigtid. Wey wuxuu yihi aniga ima khusayda arrinta, wadaaday khusayda wadaadada jaamacaadka dhigtaaba waa jaamacadaha laga barta baa layihi terroristaha laga barto iyo fundamentalistaha iyo balaayada oo dhan nacaybka gaalada laga barto weeye. Marka waa in la xiraa iyaga dhamma gebigooda in la xiro wey. Manhajkana waa in laga saaraa, kutubtan diiniga aad ku dhigaysa waa in laga saaraa. Maxay tahay baa waxaad alfeynka wadaa waa maxay, diinta ay waxaad ka hadlaysa waa maxay, dadduudankii waxa noqday sekular buu noqday. Marka waa inaad ka takhalusa waxaan aad wadid wey gebigeeda dhambaba. Could you believe that? Taa maanta ma rumayn karaysaan? Waa xaqiiq weeyaan. Waxaa ku xigtay maalinta inuu Maraykanku ka doodayey baarlamaanka waddanka Sacuudiga see loo kala qaybiya, inay ka doodayeen one day complete day inay baarlamaanka uga doodayeen White House. Wuxuu leeyahay maanta markaas annaga waa inaan qabsanaa dhinaca batroolka, waa inaan qabsano urduna waa in lagu soo daro maadaama marka hore ay ka tageen Sacuudiga, waa in lagu soo celiyo. Marka waddanka Sacuudiga naftiisa waa in la kala googooyo isaga naftigiisa. Hawl cusub in laga qabto weeye, terroristaha ka soo baxa iyaga, waxaasoo kaletay biladan oo kaletu abuuraa hadii jeeraale. Marka waa in waddanka Sacuudi Carabiga oo balaayadoo dhan ka soo baxda iminka waa in la kala tuuro weeye. Irhaabigoo dhan iyagaa fangareeya, ducaada la diraya iyagaa diraan, waxaan colaada faafinayo dhan waa iyaga, waa in laga takhalusaa iminka maanta inay taagan tahay heerka iyada. Dowladdii shala taageeraysay oo iyaga taabic u ahayd maanta in la leeyahay waqtigeenni waa ku soo moodnay, waa la soo dhaafay. Marka maantayto nidaamka globalizationka ee jiraahay waa in iyaga dhan laga takhalusaa oo dhammaantood la keenaa dad cilmaaniyiin ah oo aan diin shuqul kulahayn waa in laga sameeyaa. Inta kaleeto dhaqaalaha saldhigoona waa inay gacanta Maraykanka soo galaan halka ay maanta taagan yihiin. Majaalis siyaasiga waxa weeyaan in la adeegsado Umumulmutaxida, sidaan horeyba usoo sheegay majlis duwali al-amni duwali in la adeegsado, inay isticmaalaan wixii ayaga saalix odanahayn xaqi naqdi fito inay isticmaalaan ama fitoga inay isticmaalaan, wax alla wixii aan Maraykanka iyo Israa'iil aan dan u ahayn inay fito isticmaalaan. Horena waa u jiri jirtay, haddana banaankay taagan tahay. Xataa haddii laga baqayo inay fito saaraan in la soo saarinba marka hore soo kicinin. Majaalka askariga inta mucaahadaad la samaynayo waa midan horey uga soo hadalnay, ama istiqdaamu alcarab waalcajam inay maanta isticmaalaan oo lisaalix amriika inay isticmaalaan. midda la yaab kale qaribka waxa weyn waddamadii muslimiinta carabta ahaa in maanta loo adeegsado xataa ayagii naftigoodii duminta diintoodii iyo akhlaaqda dalkooda la baabinay ayagii naftooda loo adeegsado laga feermeeyey. Hadi mahzal, hadi mahzal. Marka taasi ma aha khasaare, waa barwaaqo. Waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Majaalka technologyga cusub ee jadiidka, yacni waddamada muslimiinta hal qamar sanaaciina ma lah. Bill Gates wuxuu sii daayay 500 oo qamar sanaaci uu keligii sii daayay. Bill Gates yahuudiga, waxaan dhihi lahaa nasraaniga, itisaalaat alfadaaiya keliyata 500 oo qanaah fadaa ayuu keligii sii daayay ninkaas. Waxaa loogu adeegsaday, maxaa loogu adeegsadaa intaasoo qanaah fadaa? Aqraad caskariya ama muraad askareed waa loogu adeegta, tajasuska waa loogu adeegta, xarbi nujuum asaga ayaa loogu adeeganayay. wax allaala wixii kaleeto oo maanta la gaarsiinay saytaratu lcaalam ama itisaalaat oo dhan ayaa loogu adeegsada. sharikaadka caalamiga in lagu sameeyo itisaal tadwiir alitisaalaat in lagu sameeyo, in laga kaaftoomo xataa la gaaro televisionka oo qof walba loo sameeyo shay uu ku samayn karo gacantiisana uu ku sito, wax alla waxa uu doonayo dhan uu ku samayn karo, ciduu doono kula ballami karo, ciduu doono yacni in la sameeyo cellular gacanta ah oo qofka uu ka fiirsan karo sagaska, uu ka fiirsan karo qariban jinsiga, uu ka fiirsan karo communication uu ku samayn karo, telefoonadan uga soo bixi karaan ciduu doono meeshuu doono, si sahlan inuu heli karo. in waddamada muslimiinta targetka koowaad laga dhiga arrinta iyada. fiber opticiski yacni maanta markaysaa Nortel iyo ay ka shaqayn jireen JGS iyo wixii lamid ah, maanta in caalamkao dhan taxta albixaar la adeegsado oo internetkii lagu adeegsado, wax alla wixii la adeegsan karo dhammaantood in lagula dhaqmo. laakiin maanta qadiyadaas ayaga ah ayaga keliya kuma koobna, sida runtaa wax badan ayaa laga faa'iiday oo looga faa'iidaysan karaya. aan soo gaabiyo, internetku maanta waxa weeye faa'iido badan uu leeyahay runtii. iyagu sharbi u aasaaseen laakiin faa'iido u leeyahay. faa'iidadiisa waxaa ka mid a quyuudi iyo xawaajista in laga saro, macluumaadka iyagu xajisayeen in laga helo runtii, shabaka muhimma inay noqotay xaqiiqatan, oo maanta dadka fiirsanaya 500 ilaa 600 oo milyan oo shaqsi ayaa fiirsanaya.
intaasoo dhan xataa waxaa lagu samaystaa tijaara lagu samaystaa, waxaa loo yaqaano e-commerce ama la yidhaahdo ayaa lagu samaynaya. waxaa looga faa'iidaysanayaa runtii qudraad fara badan oo markii hore dadka ka xayirnaayeen ayaa lagu ogaanaya. faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay runtii. mushkiladda mujtamaca ay ku hayso marka cawlamadu ama dhibaatooyinka ay ku hayso waxay abuuri doontaa laba mujtamac ayay abuuraysaa, ama globalizationku, dabaqa qaniya oo yar oo adduunkuna iyadu madax kaga taagan, iyo inta kaleeto oo madaxa looga istaagan yahay oo faqri iyo balaayo ku sugan iyo qahri ku sugan ayay abuuri doontaa. maalka wuxuu ku kulmi doonaa gacan fia yar ayuu ku kulmi doonaa, matalan sida Bill Gates oo kaleeto iyo wixii la mid ah. waxay gacanta ku dhigi doonaan shucuubta oo dhan amarkooda inay gacanta ku dhigaan oo siyaasadda iyagoo ay maamulaan, maxaa yeele hadday siyaasiyiinta lacagta iyagu haystaan waxay odhanayaan sidaa sameeyo, sidaa sameeyo, sidaa sameeya, marka caalamka oo dhan inay iyagu amuurtiisa ama nidaamkiisa inay gacanta ku dhigaan. waxaa kaleto soo baxaya dhaqaalihii iyo itisaalkii iyo qaanuunkii iyo tashriicii iyo kulli waxaasoo idili wuxuu isugu tegaya dadeer gacantood. islaamku waa diidan yataa, ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, yacni ilaahay maalka wuxuu ugu talagalay in lakala wasuco, lakala qaybiyo, hadduu ninku dhunta in lakala dhaxlo oo lakala qaado, si aanu dadeer gacantood ugu aruurin maalku. laakiin ayaga siday hadda maanta wadaan waxa weeye inuu dad yar gacantood ku aruuro. waxay noqotay dabaqadii fuqarada ahayd dabaqatul cabiid, yaani dadka inay soo baxaan dad cabiidaho la adeegsada keliyata inay soo baxaan oo sharafka ay ka tagaan oo ay qolada aqniyada keliya ay adoonsanayaan. waa sidii caalamka qabla alislaam oo ku sugnaayo kaleeto in lagu soo celiyo, oo dadkii fuqaradaha aanay lahayn kelimad aanay kulahayn mujtamac intiisii kaleeto, intikhaabaadka aanay kelimad kulahayn, taghyiiru siyaasaad aanay shuqul kulahayn, itikhaadu lqaraaraad inaynan shuqul kulahayn, majaal kastaana dhammaantood inuu soo xirmay oo dad yar gacantood isugu yimid. xataa caalamka oo idin, maaha amriika keliya iyo oroba, caalamka oo idin in la yidhahdo ninkaana ka qaada, ninkaana saara, buugaa ku dhiga, buugan ha ku dhiginina, dharkaas ha laga xirto, dhar kale ayaan laga xiranin, cuntada ha laga cuno, cid kale ayaan laga cunin, baabuurka ha laga wato, cid kale ayaan laga wadanin, telefoonka laga isticmaalo, cid kale ayaan laga isticmaalin. dhammaanba caalamka oo dhan inuu ayaa gacantooda isugu yimaado oo ay noqdaan remote control, adigu aad sidaydi markaad doonto, markaad doontana aad damaynaysa inay ka dhigaan. khatarka saqaafiga ahay leedahay tadmiiru saqaafaad dhammaantood, luqaadka adduunka dhan in la baabiyo dhammaantood oo la abuuro runtii saqaafa waaxida, oo waa saqaafada maanta Amerika in la abuuro keliyata, iyo reer galbeedka darajada labaad haddii tacbiirkaasi uu sax yahay, in la sameeyo dhaqanka iyo saqaafada iyo caadaadka Amerika in la hirgeliyo. hadday soo dhaaftay Amerikana aanay Yurub dhaafinin, ay noqoto darajada labaad ee lagu dhaqmaa Yurub inay noqoto, loo adeegsado in alla intaan soo sheegnay ee technology in loo adeegsado marka la baabi'inayo saqaafaadka, marka la baabi'inayo maanta internetka markaad fiirido luqada uu ku socdaahi 80% waa English wey, soo sidaa ma 80% luqada ku socda waa English wey. walidaalika saasay u diidayaan wadamada kaletoo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Scandinavianku waxa ay doonayaan inay hor istaagaan oo yidhaahdaan may qayb waa ina laga siiya annagan, waxay ogyihiin in lalaqayo luqadoodii, balse luqadoodu ingiriis maah, waa laatin weye iyagana, carab iska daa, soomaali iska daa, luqa kaleto sawaxili iska daa, waxa weye xataa tiid oroba la rabaa in laga takhalluso oo laga dhigo luqatu alwaxiida fi lcaalam luqatii alingiriisiya in laga dhigo ayaa la doonaya. walidaalika qaal ra'iis alfaransi Jack Chirac markii uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi waxaa waajib ah buu yidhi inaan samayna buu yidhi annaguna alliance cusub inaan samayno, ama alliance cusub inaan samayno, tixaalif cusub inaan samayno, duwalka aanan luqal ingiriisiya ku hadlin oo dhan inaan isu keenna buu yidhi annaguna, sida yuuraha loo samaynay ime wax alla waxa duwala oon luqal ingiriisiya ku hadlin oo dhammaantood inaan midayno oo aanu ka hor tagno liqitaanka uu doonaya inuu naliqo Maraykanka iyo Ingiriiska inay naliqaan ay doonayaan, oo luqadooda inay naliqda ay doonayaan, waa inaan ka hor tagnaa buu yidhi. waan arrinta iyadaa samaynaa. 90% sidaan horey buu sheegay, ama 80% waxa weeyaan luqada la isticmaalayo oo internetka waa luqadii Ingiriiska ayay nimid. waxaa laga helaa adduunka 600 luqo ayaa adduunka jirta, 600 luqo ayaa adduunka jirta, 600 luqo wuxuu rabaa inuu liqo luqada Ingiriiska in lagu liqaa la doonaya, 600 luqo oo adduunka jirta, shucuubtay ku hadlaan adduunka jirta, ka warhamal arrinta iyadaa. haddii telefoonkii loo adeegto, oo maanta loo adeegto telefisioonkii, oo loo adeegto internetkii, oo loo adeegto wax alla wixii la samaynayo, luqooyinkii kale o dhan kulli waxaa la rabaa in la digteed gareeyo, la dominate gareeyo, la liqa, markaa swallowing lagu sameeyo
لغة مريكان لغة إنجليز كريانا أي نقطه مد كريه أي جرت وقتها استخدام اللغة الإنجليزية في التكنولوجيا العصرية وحكينا إذا مر كائن لقى كافتومو عربي يا فرنسيسكي يا جرمالكي يا واحد لوح لقاها يوكل وقصوها رأي أيضا أخلاق ذا خطر كأخلاق أولي هي طبعا تعال إنك أقول رامي أخلاق ذا خطر كأولي وأوجي دان ما أنتيتو إنترنت وان شاقني زيندي يا بختكي يا تلفزيونكي يا فسادكي خلقك ها يا مالك سئن لفافين يو جورنال كلقو فافين يو مجلات كلقو فافين يو إنترنت كلقو فافين يو تلفزيون كلقو فافين يو أو جيسكي يا لسبيانكي هوانكي يو رجل مخنثين تاهايين يا سحاقياتكي إن لسو تاغيني هوا بيرفكتي أمريكا من المظاهرات كسمين يا كندا ولا سقطا انت لاجين يورو مالكسا وحوي إن لهير جليو أو لبابي يو يعني نبي الله يلوذ وكو يري هادين يعني كبحية قرية دينا كبحية أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون كبحية واحد الله وحي الصهيرة يوحمان تديدان ودان كبحية قرية دينا بايدهن ما أنت وحي تاقنت إنا يري هذان جايز كي لسبيينكي حير السياسيين ياشين دقالة ضدلها ياشين شركات بي ياشين وحول بي ياشين ما أنت وحي تاقنت وقفكي دادك أو شدود الجنسك قبو وحكشيها هلا لدك علمه أو هألم باري طبعا عد قودين سوقوه رسا ويهود ويسيدة دكسونتهين جب جب أو لما ذا ما globalization كأما فضوب كعالم كو وحو هرجلين يا أما أو كنتي آد يا آد أو كوسماين يا مالجلين investment وح الله وحاس أخلاقيات كاهو دن أو حن أيه هرجلين يا قيسس كلا بابين يو يا كلا تجبين تلا كلا تجبين يو وهرجلين يا وح يسماين يا حتى يقول يهين هوين إذا لقباه إنا يسمي سكرت نمن كلو صاحبا إنا يسمي سكرتو هوين كلو تصاحب الله فولا إنا يسمي سكرتو ساسي هرجلين يا يعني هوين هذه إني هوين كلا توفولا سماي سكرتو نمن كلا إني سماي سكرتو نكى إنه سماي سكرو نمن كلا تو أوفولا كره دور ربو ما أنت مالك سناجا كلا إنه سماي سكرو إن الباب يو قيم كي يعني وحلا يرادو فاميلي فال فاليو قدر إن لا ترتير دمانتي زي ما قيس كوليو قدر كل جزء لا ترتيره اللي دمره بل وحي هيركليان ما أنت تو إني علمي أين أيق ودلين حتى أدبتني أيكو سماي أنا علم كدكتان oo ay baraan waxa ayagu ay ku dhaqmayeen inay baraan waxay waxay doonayaan inay faafiyaan ka dhigan mujtamaac oo dhan inay ku faafto ridinida ay doonayaan yaan ilmayna dhalin laba haween oo isfuushan ilmayna dhalin ay soo qaadanayaan oo ilmay ka dhiganayaan hortooda isku fuulayaan way barayaan way nimankii isfuulaya sidii oo kale ilmay soo adeerta garanayaan ilma ka soo dhiganayaan oo ilmihi wixii bay barayaan xuquuqdii qoyska hana la siiyay leeyeen halkaan ay soo taagan yihiin balaayadan oo dhan ay sameynayaan waxa sadan waxa ka shaqeynay waa alaamka codkooda lama maqli jirin idinma soo qaadi jirin مانت الإعلام كأي سماينة إنترنت كلاجو سماينة يا جريدة كلاجو سماينة يا وحلاجو سماينة مجازين كلاجو سماينة يا تي في كلاجو حيسينة يا ملك سالك سماي سكولي يا ولقولي جايا ولا صباح ولا صو كاني إن لهير جليو أيضا أنا كنتي مناقشات إن لفرو ودمض مسلمين خاصة خصوصا حول المرأة المسلمة إن لفرو أو لقى حريه قيود إسلامية إن لقى حريه قيود إسلامية waxa la yiri halkii dumara ee laga helo wadamada muslimiinta ee soo istaagta ee naqdi ku sameeyay mujtamaacada muslimka waa in la siiyo dhaqaale shirkad leh oo kale in la siiyo dhaqaale shirkad leh Soomaaliya ween oo waxa ka shaqeynaya la soo keenay Soomaaliya loo diray iyagoo NGO ah Soomaaliya loo diray gobol kasta waa loo diray qaar la helay qaar aan la helin niman qaribana loo diray shalay waxa isku qoray maalmo markaas soo socday Toronto Star waxa isku qoray nin Soomaali ah oo yiri waxaan ahay nin oo la fuulo ayaan ahay ayaa isku qoray Toronto Star buu isku qoray wuxuu leeyahay boqolaal iyo kumanaan ayaa jira Soomaali ah oo isqarinayaan hadli karinin oo anaga ilmida ayaa jooga bukuleeyay naaga intaba ya ku sameeynaa oo xayaysiinaya waa ilaamka waa shirkado waa muassasad ayaa ka dambeeyay waxa leeyahay dadkan la dhibayo la qahrayo waa in qahriga laga qaada waa la baraya walo taagan yahay walo jannidaya walo sameynaya calanki Soomaaliya soo qaatay leey markay ay mudaharaadayeen oo kaleeto waxa kale oo ka sii daran iyadoon qof Saudi uu ku jirinaya calanki leeyahay Saudiiga soo qaatay la ilaahay waa loogu dan leeyahay taa kolkaas TV ku kunabaya ayada calanka Saudiiga lagu nabaya kariyata yani waxa leeyahay geyska lisbeenka oo maanta mudaharaadaya waxa kamida calanka Islaamka Saudiiga kamida qof Saudi uu kuma jirada laakiin islaam ka lagu xumaanay lagu cambaareynaya waxa leey diimaha oo uu kamid yahay dadkoodu ay waxa ku dhaqmaan bay kamid yahay marka yaani dagaalka lagu hayo ma aad ugu adiga intuu lagii xajmigiis
laakiin gabadha iskuulka joogta iyo midda kaleto dariiqa maraysa iyo midda la qaba iyo internetka midka lagala xiriirayo iyo fasaadka lagu hayo iyo ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. waxa weeyaan marka munaaqashaadkaas maanta iyo doodaasi waa furan tahay waddanka sacuudiga iyo waddamada muslimiinta khaasatan aad baa looga furo qadaayaadkaas. hadaa ogsoontihiin guri la dhaafayana mala laa soomaaliya walaa golo kale midna la dhaafi maayo. sidaa ogsoontihiin maradka aidiska ama cudurka aidiska layidhaha soomaaliya sida ugu faafay ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. sida dadku ay sheegayaan iminka waxaa ka mid ah in la isticmaalo wasaa'ilka maafiyada iyo mukhadaraadka in la hirgeliyo runtii, ajhisadaas in la sameeyo, maalka in lagu dhaco internetka, dadka in la dhaco, nahbul amwaalka in la sameeyo, sariqaadka in la sameeyo, in la sameeyo runtii yani bidaaqaad jinni in la sameeyo, in la sameeyo mucaamalaad, barnaamijyada xataa TV-ga mararka qaarkood sharikaadku inay qarribaan oo ay virus ku sallidaan, kombyuutarada inay ku sallidaan, waxaasoo idin waa waxyaalo loola jeedo international globalization ka loogu qasayo mustaqbalka. marka waxaa la yidhaha globalizationka mustaqbalkaasi duwalka ayagu iminka haysta nidaamka oo maraykanku ugu horeeyo waxay qaadan doontaa halaag iyo baaba ayay kusoo wadaa qadiyadaasi. ayaga dhexdoodana halaag bay kusoo wadaa, ayaga iyo waddamada kaletana dagaal bay ka dhex abuuri doontaa. waa meeshaan doonaya inaan horta idinkaga sheego yacni wax walbaa waqti ay leeyihiin, waqtigooda markii la gaaro ayaga gadaal ugu soo noqotaa sharteedii iyo balaayadeedu. marka duwalka maanta wada ee mushrifka ka ah ee maraykanku ay ka mid yihiin iyo orob ay ka mid yihiin weligood daa'imi maayaanoo ma jiri doonaan, bal waxay noqon doontaa amriika nafteeda iyo oroba nafteeda inay dhexdeeda qarax ka dhaco ayaa imaan doonta. sababtu uga dhacayana waan idiin sheegay, waa sida aniga ra'yigayga ay tahay. manhajka horta cawlamada globalizationku wuxuu badin doonaa dulmi fara badan iyo qahar fara badan iyo fawdo fara badan iyo nidaam la'aan fara badan ayuu abuuri doonaa mujtamacaadka ku dhex abuuri doonaa, xataa fi amriika nafteeda ku abuuri doonaa. wuxuu keeni doonaa dhibaato aan iclaamka aan la xalli karinin oo badan ayuu keeni doonaa, oo wax walba faraha ayay ka bixi doonaan. dhaqaalihii ayaa sidaa noqon doona, siyaasaddii ayaa sidaa noqon doonta, iclaamkii ayaa sidaa noqon doona, saqaafaddii ayuu burburin doonaa, isku wada xirnaantii ama ummaduhu ay ku sugnaayeen oo dhan markuu sidaa u galo, qahri fara badan iyo colaad fara badan iyo carab fara badan ayaa bilaaban doona. marka mawjad qadab ah iyo mawjad dhib ah oo fara badan ayuu kicin doonaa sidee loo ogsoon yahay. waadi sunnatullaahi fi lkown, ilaahay sunnadiisa weye subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo qooqa oo kibra ama xadkoodii dhaafa ilaahay inuu dammiro oo halligoo baabiyo, ilaahay ha halligay subxaanahu wa tacaala. siduu qaaruun u halligay oo fircawn uu u halligay oo haamaan uu u halligay oo caad iram oo u baabaashay oo qowmu samuud oo u baabaashay oo qowmu nuux u baabaashay, wax allaale wixii kibra oo xadkooda ka baxaa ilaahay wuu baabiyaa subxaanahu wa tacaala. marka ilaahaa baabi'in doona isagoon cid kaleeta ugu soo gamban subxaanahu wa tacaala. waxaa ka bilaaban doona duwalkaas naftooda muqaawama ka bilaaban doonta, yani resistance ayaa ka bilaaban doona, yani diidmaa ka bilaaban doonta, rejectiona ka bilaaban doona, dadku ay diidaan dhammaanta ayaa ka bilaaban doonta. waxaa ka bilaaban doonta xuruub daakhiliya ka bilaaban doonta, dagaal daakhiliya ka bilaaban doona. maxaa yeelay haddii la isqahro oo la isdhibo sidii dacwadii la eryanayo kale, markii dadka sida dacwada ninkii eryaayay gidaarka markay gaarto ee rata inayna ordi karin gadaalay qofka usoasi ku booda waa qanintaa, marka lagama baxsada markaa. yani dacwada qofkii eryaahay say u eryahay marka dameeto markay rata inayna ordi karinin qofka eryay gadaal ugu soo boodaa. marka dadka sida loo qahrinayo marka dadkoo soo jeesan doonaan, waxaa bilaaban doona dagaal, midka ugu qallafsan ayaa bilaaban doonta, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxaa bilaaban doona ijtimaaciyada kulli wax o dhan waxaa bilaaban doona balaayaa ku bilaaban doonta gadaal ugu soo qar xataa hadii jeeraale. sida sababtu waxa weeyaan ummaduhu ma dhammaadaan, ummadda haddii la gumaysto la laayo oo fircawna lay waayey reer banu israel markuu gumaysanayay, marka ummadaha lama dhammayn karo haddii la dilo oo la qahro oo la xabiso oo la eryo oo la tashriidiyo oo balaayo lagu tacbo, ummadaha lama dhammayn karo. ummaduhu marka dambe iyagaa soo haraaya, waxa wax qahraayaa fashalku ku dambaynaya daa'iman. marka ummaduhu dhammaan maayaan, waxa dhammaan doonaahi oo ku dhici doonaahi tacdiibka iyo qatliga iyo irhaab ku dhici doonaa waa waddamada globalizationka wada ayuu ku dhici doon gadaal ugu soo noqon doonaa. caalamku waxa ma aqbali doono dhammaantiis, maxaa yeelay caalam aan ahayn reer galbeed iyo maraykanka aanan ahayn oo badanaa jooga, ma aqbali doona caalamku inuu maraykanku uu ku haysto gumaysiga inuu ku haysto, ma aqbali doona. waa la iska hor imaan doonaa marka dambe. markii layska hor yimaado oo ay diidaan, caalamku ay diidaan, wuxuu u wareegsan doonaa in hirdigaasi uu keeno
in marka ay socon weydo qadiyadan globalizationka ummad walba marka inay samaysato xuduudeeda dib ugu noqoto ayaa imaan doonta. ilaahay qur-aanka sidaasuu ku yidhi walowlaa dafcu llaahi innaasa bacdahum bibacd lahudima sawaamicu wabiyacu wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiha smu llah walowlaa dafcu llaahi innaasa bacdahum bibacd lafasadati samaawaatu waalardu buu yidhi ilahi subxaanahu watacaala walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummata waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. ilaahay sidaasuu u sameeyey subxaanahu watacaala. wuxuu ka soo horjeedaa cawlamadu aayaadka qur-aanka oo dhan ay ka soo horjeedaa ama nidaamka globalizationka ama gumaysiga adduunka ee cusub. wuxuu ka soo horjeedaa ilaahay aayaadkiisa iyo sunankiisa ka soo horjeedaa marka ma shaqayn doonto waxay qaadan doontaa inhiyaar iyo baaba bacda fatrati min azaman ayay qaadan doontaa. waxay ka soo horjeedaa xadiidkii aaif almansuura oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaduruhum man khaalafahum xadiidkiisii ayay ka soo horjeedaa maadaama ay ka soo horjeedo ma shaqaynayo sida loogu talagalay bacda fatrati min azaman wuu soo noqon doonaa oo waa baabi'i doonaa. waxaan doonayaa runtii waqtigeyga maadaama uu dhammaaday inaan iska joojiyo wixii kaleeto su-aalo aanu helna haddaan waqti u helna kaleeto xoogaa yar baan rabay inaan ka sii hadlo runtii fawaa'idka ay leedahay iyo waxyaalaha cawlamadu ay leedahay dadyowga kaleeto waxyaalaha ay u faa'iidaysay. intaasaan xoogaa ku soo gabagabaynaya wabillaahi tawfiiq wasal allahu calaa sayidina muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. jazaahu llah khayran sheekh maxamed rashaad muxaadaradaasi qayimka leh sheekha waqtiga mar kasta waa isku haynaa marka had iska dulqaato annaga laftigeenna meel kale nagala eryaa insha allah. hal su-aal oo si kooban iyadoo waqtigu nagu yeryahay uga soo jawaabo ayaan rabi lahaa maadaama ay soo badbadatay. waxaa la leeyahay sheekhow ururada ka soo horjeeda cawlamada ee reer yurub aan ku naqaan ee shirarkooda meel walba taga ma kala qayb qaadan karnaa hawshaasi? xaqiiqda waxa weeyaan wax alla wixii cawlamada maadaama aan carifnoon sheegnay inay col ku tahay haqaafaadka kale ummadaha kale oo islaamka uu ka mid yahay, dhaqanka ummadaha kaleeto, caadaadka ummadaha kaleeto, luqaadka ummadaha kaleeto, dhaqaalaha ummadaha kaleeto, siyaasadda ummadaha kaleeto, wax allaala wixii looga hortegayo ee lagula dan qofka wada in lagu taageero waa lagama maarmaan weyn. maxaa yeelay in la jabiyaahay annagaydani noogu jirta globalizationka, in la jabiya annagay maslaxa noogu jirta. nacam, marka qofkii cod ka dhiiban karaa waa lagama maarmaan. midda kaleeto, yacni qofka muslimka ahi inuu daaiman iska aamusan yahay maaha, waa inuu cod leeyahay, cod waa inuu leeyahay daaiman. yacni caalamka inay ka maqan yihiin muslimiinta oo dhani maaha saxiix, waa inay yidhaahdaan weeye waa qalad waxaan la samaynayaa sidaa iyo sidaasayna ku tahay. xataa iclaamku hadduu 110 soo daayo danaa kugu jirta adig. marka in laga hortago dulmiga oo wado maraykanku oo wado oo uu ku fulinayo reer galbeedkood u jeedaan, maxaa yeelay wixii muslimiinta khuseeya wadamada reer yurub ma yidhaahdaan muslimaanahee nagadaa ma yidhaahdaan, waxay yidhahdaan ma socon karta arrintan, laakiin waa ku fulinaya. wuxuu leeyahay adinka idinma khusaydee fuliya, adinka naftiina dana idinkuu jeeda fuliya. marka qolada ka soo horjeeda oo anti globalizationka wada in lagu taageeraahay waa lagama maarmaan weyn. maxaa yeelay annagayno aday globalizationku waa isticmaarkaaga cusub oo lagugu isticmaartanaya wey. wax alla waxaad uga hortegayso oo lagu jabi kara in lagu joojiya waa lagama maarmaan wey. nacam, marka waa lagama maarmaan qaybtaa in laga qaato. nacam.